السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارته وذن جلسوا حتى إيميل كسر دوني ذكر جو كان كسر لواد برنامج كريمها بلشده حلي قارو كلاس كده وكان تي في يونيفرسال حارون تي سلحة مقالة لندن برنامج كان يا إن مدة وحى وكشقين يدد وين الصومالية ذا قربها كل والجارها وذن كان إنجليز كان يجونه أو مركع عرورتا إيه كقاتان دولة هوسة أيوة مرة فرب بدن لوجا قاتو شرعي قف كيون جرنين نظام كيون جرنين أما مرة كقار كود accident dhacay ama soo wax laba filan oo ilmaha ku dhacay loo yiraahdo ilmihiina idinka ayaa daryeeli waayay oo dhibaatada gaarsiiyay ayagoo ka duulaya markaas arrimo hore u dhacay oo dadka wadankan jooga ubadkooda ay ku sameeyaan ayaguna ay noo arki karaan mararka qaarkood inaan ayagoo kalanahay caruurteena dilayna ama dhibaato u geynayno meesha hooyada Soomaaliyeed ay tahay mid ilmaheeda ku filan haranaysa jecel isla mar ahaantaana qof kale oo garabkeeda istaagi kara ama u bedeli kara marnaba aysan jirinin jacaylka ay u qabtay iyo wanaaggii ay jeceshahay inay u haysato haddaba waxaad xasuusataan arrintii baby beta ama baby b ciinankii yaraa ama Victoria Columbia oo dadkaasu ayagu ay ahaayeen dad waalidkood ama dadkii hayay dhibaato u geysteen waxaad kaloo xasuustaan degmada Eelin ee galbeedka magaalada London ku taala hadda ka hor caruur fara badan oo laga qaadanayo oo Soomaaliya in barnaamijkan iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyagoo Ilaahay iyo nidaamka waddanka kaalmaysanaya inay caruurtaasu qaar badan oo ka mid ah Ilaahay fadligiis caawo guriyo Soomaaliya ay ku hooyanayaan waxaad kaloo xasuustaan labadii inaan oo yaryaraa oo mataanaha ahaa oo loo raadinayay waalidiin Soomaaliyeed oo qaada oo haya oo gurigooda ku xanaanaya si dhaqankooda afkooda diintooda iyo caqiidadooda midnaba aysan u bedelinin aysan u bedelminin oo aysan guryo kale ooga soo toosinin arrintaasna haddii Ilaahay ilaado dhowaan baanu war fiican idinkaga keeni doonaa idin farxad geliya waxaa laga yaabaa inay israahdaan caawa halkan maxaad u fadhidaan waxaan jecelnahay arrin aad iyo aad qiiro u leh oo xanuun badan inaanu caawa idinla wadaagno arrintaasoo ah hooyo Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharaf u saaxiib oo caruurteedii laga qaatay shan caruur oo yar yar laga watay dhibaato fara badan tabanaysa cadaalad darro tabanaysa waa see hadalka u dhigtay ilaa iyo haatan caruurteedii oo kulligood gacanteeda aan lagu soo celinin kadib markii mid ka mid ah uu maaragtay dhaawac guriga gurihiisa ku gaaray kaas oo qadar Ilaahay ahaa amase si kale haddaan u dhigo aan cid ku dhufanin ee asagoo dhacay maadaama ilmaha yararka inta badan ay dhacaan ay kufaan markaasna ay maaragtay jirkoodu dhaawac gaaro waxayna u arkeen dhibaato loo geystay meesha ilmahan uu dhacay hooyadaanuna ma ahan hooyo sida dadka Soomaalida qaarkood ay aaminsan yihiin nolosha ka dhacday balwal isticmaasho ma ahan waa hooyo nadiif oo ahli sharaf ah mana ahan hooyo aan afka iyo dhaqankii garanaynin balse waa qof educated ah fahmaysana nidaamka sidaad ku maqli doontaan cabdiladaan idinkaga hayno haddaba caawa afar marti ayaa ila joogtoon aad iyo aad ugu mahad celinayo waxaa martidaas caawa ila joogta halkan TV ga Universal ka mid ah hooyo Raxma Cali oo ah hooyada dhashay Najma Cali inanta caruurta laga qaatay iyo weliba Imaam Cabdiqani Bashiir oo si wacan u garanaysaan oo maxay tahay wiil iyo hooyadiisa ayaa ila jooga waxa kaloo ila jooga dadkii arrintan ka soo shaqeeyay shir ka dhacay degmada Fulham and Hammersmith Town Hall-keeda dadkii soo qaban qaabiyay oo guntiga u xirtay oo u dadaalay inay arrintan wax ka qabtaan ummadda Soomaaliyeedna ay rarka ka rogaan ayna u sheegaan local authority-ga ama dawladda hoose inaysan qaadan karin ciyaal Soomaaliyeed sharcigana aysan ku tumin karin booliskana heavy-handed-ka ay isticmaaleen waa siday hadalka u dhigtay in laga hortago oo arrintan laga doodo oo aan noqono community xoog badan oo cadkooda dhacsanaya daba waxba yana hadal idinku daalinin waxaan jecelahay marka koowaad inaan martidii soo dhaweeyo markaa kadibna video aan isno aanu maaragtay ogaano community-gu wuxuu qaban karo waxa arrintan oo isoo noqnoqonayso sida ay muhiim u tahay in laga hortago haddii aanan iskaalmaysanin oo aan gacanta isku dhiganin oo aan isku sheekaysano oo isxamanno oo farta isku fiiqno tomorrow gabadhaan ay ku dhacday horey kuwa ugu horreeyay ku dhacday tomorrowna aniga adiga ayaa ku xigna sidaa awgeed waxaa daruuri ah inaanu guntiga u xiranno meel kastoon joogno is-organize garayno systemka iyo sharciga waddankana la shaqeyno aanan dib dambana insha allahu tacaala victim u noqonin waxaan jeclahay hooyo marka hore inaan soo dhaweeyo hooyadu waa qaali sad wada ogtiinba hooyo macaan waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan arrimaha bulshada xilli dambe iyadoo ah inaan kusoo kadeedayna waa kaa raali gelinayaa soo dhawo hooyo macaan maasha allah sheekh cabdiqani soo dhawo baraka allahu fiik خير الله قصيو
هوي وحن على حي سيدي وحود عين أدو جوب جوب بهن مركي المها ير القادين يا أيده وتهي هو يده وتهي سي وحود عين بلنا صور نو جوب حسي بارك الله فيك مركي ور مركي إن أنتوا دعدي تلفون بيسون وحي قلت هو يسوع عرر إن أنتي بقى وحن قطه سيدي وحن قطه وانكرم واي ما ميل بكرد عدي ما بس باتشيري محاهلي هو ينتو يقال لما نسا بيتر سوء عرر هو ينتو يقال لما نسا يقال هادي يقال لما نسا مركزان دقصة وصوء قادو كابا يقتر وصوء عرر وما إيمان يدي ينتي با يقوم بحيوان إيمان عرورتي يري يريد بي تليفون بيقول صادش عرورتا هاي بيقتر ويتكت هابين كي سيدي بان عرورتي ولا سهل إن أنت مالا عبد بان كويد أتك عبد بان لهاد نان كويد أرد هذا قوة ليار أتك بالسوئك سيقي با أتك وحان كويد مركا عروتي با مالي لباد باين نقط وينوتي انت علي وحبا بتشوغين عروتي قدو بوبسيتي يا وحا لغو يلي سو دقاق فو مركا تايوين تاركا سو قاد مركا سيتري هوي هذا نانا كوتي علي سنبان مقري عن عرر فو والي فو عديك شيء الميد ما بيعرق بابا لغه رجوك صدي بطابن كريس ما نعركي كريس انت هلكي كم مقنين دي سو سعوتينا انك بابا نالغو سهري قو قو الباركي بانفرن مركي سوفا لسين بوحي لادين ورقد دانا نوضنا ميل والبين انتو يدلان تاي ميل والبوي حقان تاي ان انتا عاد بالو دلي يدا واحد سولين سميستي وهو يحن ويان مركي سان كويل عن كويل هو يحن ما قف وحده لي هو يويان المهد مد لي كريسة إن كسرن أفقود أنا قرنين مركا أفقود مركا قول ما نقبين لكن سيفي عم فنو لعلي مركا سيقول أن المهن وحنون نمينا من المهن كحيسنا مركا سي نبر بيشيك تيوحي تري لوكتا نبر كغيالا يركا سوبو دو عيلي نبر كاللوكتا كغيالا جيران باحي كل عدي باش بيك بيك ديبو تسعيل بيك ما ركتا بيك سيكون دعدي وقير إلا بيتو من شركة لا بيتو من شركة عادل كي وينا باس بحا صوح علي كي وينا وحمر باي سلس سعودين وين تركي هوري أيو وحي كسيبتي برف يلق باكا تشابي مركاس وحي يجري كي وينا نوحي يجري وحن كل دينا نقاسي قولو تشوك بوا ويدي ساكا مركاس وشيك وحي الوين دعدي يلقاسي وحكا نقطي مركي دعدي ووينتر بوها برفا كل دعني ويجري بس المهو وضانينا وان قولي قولي سيف مهو بيجرادي وعن قولي هو يوسف ويان باكويري مام سيف ويان باكويري المهن ما وضن كاريسان هذا انا وحن نقول داري ام بيجيو يعني المهن كما وضن هنا باكويري وايضا بريا ها يعني هاي ها وني بريا المهن كما وضن ميد باصو بضع يقولي وحنا هاي بوليس المهن باور بانو لينا قات انا حنقول مقعدا كاريست marka shoo afko dibay ku wadaad la waxay ku jiraan ka weyn ba maqlay wan xidhin haday noojido ilma ki waaba la wada kacay horaba la uga raac ki yara ma shaar ka soo qabsaday ka weera waa fakir apart ki yara ma shaar ka soo qabsaday waa iga diftir yadi basaa hada shaar ka tay guilaade halaad ana wan la hada la hoyo illa taagna arutti ma iga ka iyadoo barooranays hooyoy haadiy la ii diid la iga kaxaystay caruurtii ma la iga kaxaystay hooyoy cidlaan taagnaay hooyoy cid ma haysto caruurtii tage beyt markaasaan ku yidhi hadda bay u fadhiyaan waa sii wataan caruurtii ka soo gaad shaw meel dhowbay markaasoo joogta iyagoo gaarigii lagu guray soo gaad kii yaraabaa diidoo ku dhegeeyadii mantag mantag sidii bay u kaxaysteen caruurtii marka wadan kal aadi aad bay u xuntahay wadan yani caruurta lagu leeyahay anaad adigu caruurtaadi xaqba u lahayn xaqba uma lihid ba caruur aada shay hooyo markaas booliiska iyo dumar inta badan dumar bay u bideen social ka socda social waaka
وأقرتي إن مر أنت بنروح على مركز عروت القاضي إن وحا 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 صدر لو قاضي سي أذو فولحون وين تبغون المهي أو والد كي كل جن أوي ولا هو يده يا معايده هاي جود الباء حوق لو قاضي إن وحرمنا النوت المانتيد إن درنك المها يروجي وذا كم وقضي أما قيادة أما أريدي كوها ذاقيين هناك يار تي عارو تو وقت كوي يار يروح بي عيار بابي يسكمو زير وقرن يستقر سوك عم بابا لقو يدوا بي وضاك عين أستقر روية كي ويدابان كل دقي وار حمزو هاي قتقين حمزو هاي قتقين حمزو إلا دا صديقة قتقين تلكي لقي بانا عين عيار هور لو دقاق لكن سيقي مركي دبي وانها اللي حنكوي لي كدو موك عرر وحبي يصدر سدين انك يرابا منتقي وحبي يصدر سمكسان كوي لي كعرر كدوم البركة دم بكب كي واقع على ره بركة حيوة تسدح حيوة تيرة يرتب بركة نختار كي يقع بكو ذني يبا لما بعرق ما أنت سبب ودم بيس كي يرى يو كي أفر شرتة كي لبي يتم شركة يو كي وينه سدح يبا ويك عيسى بركة سدح ديك حسين لابون بي بركة دم بك عيسى هيك حسين عادل يا إيمان كيوينو كعرر ولا صون نقضي ولا راديو ولا بافي ما هي نبان كلش عبد بن لو تشوكي ما هي نو بس عيل التليفون نص ادره هل نص ساعه بركم مقني تليفون نص ادره عبار انت لغا مقنين انت وصو نقضي تليفون كي ولا ادر بس عيل عيل تشو اختيار بولي بس سيدي بينو غتكي سيدي محضر أنت مكشاش كيرو؟ عاد بن واحد دريمي يعني عاد بن في القرية يعني عروت تسأل حوق لي جاك حيست كي يراجع أنت إذا لقني في سدي عاد مروق عاد وين بيلين قدي مروق عاد يا عاد عاد يا عاد أقرت هوي مع خير الله كسي أو كوسو الغنية شعبت غني إن سي هوي شكتي قوب جوك بعد هذا الانتان والله سعرتي إن شرعيقي النظام كيبا قرنسا هل كان هولاد وجوك تنكسو هاد كيني أضوب بضانتحي بل نوي رد المر ها بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد سيدي هوي كوب شكتي إن ما لنتا سيد علي أغنتا تلفون با لغو صوعي قابدا صوى لا شيء وصوى علي arintaas ay u sheegtay telefoonkii markay dhulka dhigtay anigii bay iyadaa waxay ku tiri day arin baad dhacday gabadhiina waa daawac baa ku dhacay mana garanay waxa ku dhacay macnaa markii ugu horeysay waxa bay tiri bas baa jiray oo way dhimanaysaa markay iyadii baa sii orode waxaan ugu yeeray cab cabkii baa yimi hooyaa meeshii ku sii orode ana wax yarun baan ka dambeeyay waan maxaa la yiraahdaa een hooyo markay gaadhay meeshaas een intaanay een maxaa la yiraahdaa een intaanan gaarin gurigaasaan la hadlay oo laashay aan wareystay wixii sidee wax u jiraa markaasay gu tiri een bahal balastic bay ku dul dhacday markaasoo caloosha ka ganay een haddana waxaa lala orday St Mary's Hospital oo ku yaal Paddington marka anigu toos waxaan u aaday hospitalkii marka gabadhii oo daawaca laakiin alxamdulilah umu yar qabta daawacuna inkastuu xuma laakiin aada uma weyneyn ayaan ugu tagay haa gabadhu waa 13 jir marka bahal balastig ah oo malaa bahal kale kasoo jabay oo gaadhanka dambe lagu tuuray ilmo yaroo 4 jir oo walaalkeed baa soo qaatay gudaha la soo ganay iyadii baa qaaday bahashii waxay istiri ku tuur een meeshii laga baxay eridda ayay ku dhacday markaasuu caloosha ka ganay calooshii buu furay marka hospitalkiina markii la geeyey dhakhaatiir baa u yimi wareysi bay la yeesheen
كلته أنيجو وحوين إذا ما أهين بصراحة يعني رون هدي له شيء لكن يجو وحندريمة إني وحكة لروان إني يعني إني كلي عن مركا إن ساعده كبعد نواتي تيتر كلاجي لا يرد تيتر كانوا راعني مركا مالين رمضان نوي أهيد رمضان أسبوع كل يوم بابا كل سنة إيد لأنه حكاها سنة تدوم مالين لو يلا تنكي جولاي ويارين تندع لي سدي حلاوة تنكي نعروتي وعلى قواتي يدي باي صاو علي تلفون موبل كي قصاو علي يدو أوينيسا يوتي عروتي وعلى قواتي مركا هويو كقار أنيجي با أردي قولي قيدي وان تيجي انتا سنان شتكا كوچري موبايل كان كلها الليين داتكاس بوليس كي صوصي شتابس كان كويري بل إلا سوغا او يغو ني تاغناين كومسو غينا لكن قدر الله وهي ماشي ايان و تاغي يغو تشوغا عرورتي او بنان كلا لا سو بخاي عرورتي او مخالي رادا ان كي المهي و يرا اويني كي كلنا وها اسل الدقيقه دو كبعد دقيقه دو لو قيدن هويود با تيميو تاكسي كسو دكتي او كو سوور دي المهي المهي او هين متاج والله وصورة أنا ولي جاي مسكح لي ذا كم ترتل ميكر قرعن أدب وقرع متي إن وحاب الدمعين حتى عروتي إنه ودي ذا هو يرد إني مع سلامي يعني يكون تري حق بانو لي عروتي ذا إني مع سلامي يعني عروتي بعمش لك حي إن لقولي تي جواري لك حيستي إن كوجوين لكن س إن markay ugu horeysay intay nagu yiraadeen ma qasbi karno waa la joogi karo hooyadiis isla maalinna baadkii maxkamad baa la aaday maxkamadii markii la aaday waaba ka dalbadeen jaajkii in ilmihii ugu weyn xataa iyaga la raacsiyo markaasna waa caruurtii oo dhan gacantay u galeen macallimihii yaraa babyga ku jira hospital bishii December sanadkii la soo dhaafay waxay dhashay ilmo yar oo premature ah oo dhowr iyo labaatan week xataa markii ugu horeysa loo malaynayn inuu ilmahaas noolaan doono oo layidhi chanceskiis waa aad bu ahaa slim bay iraade waa ilmahan lama filayn xataa inuu noolaan doono laakiin dee ilaahay baa mucjisa ahay ilmihii wuu noolaaday ilaa haddana ilmihii wuu nool yahay sagaal bilood mise toban bilood ayuu ku jira hospital ilmihiina hospitalki baa laga kaxaystay oo qof haween oo eritrean oo aan muslimad ahayn oon isku dhaqan ahayn ayaa caruurtii o dhan waxaba loo dhiibay dad aanan isku diin ahayn dad aanan isku dhaqan ahayn hahey marka sheekh haddaad eegtid najmo xaaladeeda ilmo yaroo promatura ama lecisa loo af soomaali u dhaahno bay isbitaalkii waxay u dhexaysaa gurigii iyo iskuulkii iyo cunto kariskii sawir waxaa kuu soo baxaya hooye jihaadaysa dadaalaysa ordaysa inaad ku ay tahay dhinaca kale haddii aad ka fiirisid waxaad garan kartaa problemka mentally ay ku haysa ilmo yaru kaa xanuunsan yahay waarid baa tahay ilmo yar markuu kaa xanuunsan yahay adigoo dhan ma deganid amshuur hooyo way na fahmaysaa kuligeena waaridiin baa nahay iyadoo intaas ay haysato oo orodka iyo dadaalka ku jirta qadartaana dhacday anagu waxaan aaminsannahay accident waxaa qadar ilahay baan aaminsannahay accident baad ku lahayd yani waxbaba maan un filanayn waa accident khatarta way iska dhacda mayaga ujeeda saf maamna saf bay tahay haddii ilmahaas isagoo laamiga maraya qof wax ku dhufan lahaa caruurta lama qaadan lahayn reerka lama gebagabayn lahayn qadarta iyo waxyaalahan dhacaya annaga gacanteena waa wax ka weyn oo ilaahay gacantiisa ku jira oo ka imaanaya haddii ilmahaagii ay wax ku dhacaan saasoo kale gurigii dhexdiisa inta ugu badan gurigii dhexdiisa ay ku dhacaan bcause iskuulka hadday wax ku dhacaan iskuulka mas-uuliyadii saaran tahay banaanka hadday ka dhacaan dad badan baa maraya wala arkaya guriga markay ka dhacaan mushkilo badan bay wadataa haddii gurigii aanan ku badbaadaynin oo qof kastoo caawa barnaamijkan daawanaya yacni wadnaha farta uu ku hayo oo dhibaato ay tahay wadnaha farta uu ku hayo oo isleeyahay yacni
أما أديك أقول عن أما إلمها نقفة أما لقاقتها سيدة أقول نورانينا ودن كان أقول الله الله يوم معجز إن هرتا إن وحلو باهني هاي دتكونيس كاشلان دتكونيس قرب استعان دبكو واساتري برنامجكم مركو بلامي رياشي أتكفرتي دب كانوا حكود عن كرا قفل به ما أنت حكود على جواد ولا شيء بريتونا إن قفكلو كود عندنا وأنا كود عليه دد بدن هو يين سومالية نجمة إن أياد محل إلى هذا الكيد هذا الكيد إن صاقاري هو يين فر بدن بع ما أنت كنول ودن ككان وودمو فر بدن رجال بيت كنول وعروتي لجوته ولاك حيسته مركا إن وحلو بهني هاي سومالي ذو إن إسكاش إسكاشدان إن إسكارب إستاجان إن ميدوبان تهذا كله ودن كان ويصاد جين مين أو مصعدان ودن كان وين كمد نقدان قيب كمد قيبه سكال دوان وين محل إرادة إن جعني لكو يشان سياسة ده هذا نقطة إن قيبه هذا إن كلا دوان مجتمع هالنقطة وين يعني أودي يشان مركا إن محل إرادة يعني عبسي لغو نولان تاسوا عبسي بابا لغسو عررين عبسي دنبي لغو نولاد وحاويان وارين آدوحون ماركا إن وحالو باهن يهي داتكين اسقرب استاغان و يسوهي ليان ديب كانو كالي ماركا دعضو استاغان إن اكسبيرينس با لغو أركي إن أمدها كالي لغو مسو دولو هدي تاهي أمد هندي داو كالي مثلا إن لغو مسو دولو عرورتو دان لغمك حيو دف دف مو يعني لكن سومالي ذا إن ويكودك دجان لأن وحيو أركن دد ومستضعفين أن دد أن سو دفاعي كرين أن عد لهين إن كستان وتربى ذنا لكن حدنا إن واحد وما لين سا يعني وحنا لقد لي دد ها غثا دد لقو شوك شوك صدانا لقد لي دد أون لترسنين بنا لقد لي مركا وحويان وويك أب كول بس كونه هردد وككعان وقعدان يعني دب وين وينو هايستو ميل كستان أننا يعني دد أو أنا كنا مثلا نباهن هاي دد أو أف كينا يقان دد دقن كينا يقان أو أنا كنا مثلا يان ربنا وشياش وضا إنان أرقنو وحا نسيبا إنان دعو أهان ودموه كالدوان إنان أدوفي تصالحان وحن صوقبان يقول كمينيسوتا صومالي ذا ميشاس شوكتا أدب ودادان سياسة دي دالك هيك قيب قاتين ما أنت كان صليو داد مثالي إليهن مالك ساسو كالي وحق يعني إن أي أمدو عسي شو كفو قاتو يعني أريمها إن لو بهاني هاي تاسوا لقفي عنها رنتي مالك نيقو حنوران لها وإنان كودا دان عرورتا تربية ذوذا سيدان وتربيان لهين خلاضو فربضان وي تشرتا هرتا إن حق والدك إن حق الدعوة ذا مركان فيري وحان أركي أذيو الله أعلم لكن قيب وين وقريه هنا وحاويان وسنجل ماذر وحلي راضو وظاهرة عجيبة ووح وقاد إن حالي راضا إن لو أركي ودمهن قلبيت إن دو مركينا يسكئريان عرورتي أبو ياشو ديدكي لكورين لها عرورتي انتي قريه كسارين آخر كين عرورتي باكو كوري عرورتو نواها ديبا ويلليهن كبسي أذك كنترول كوري ما هين كرتو ما هين كرتو مركا تاسو نوا ديب عنكونا سيحيني هو يوينكو إني دورتان قريه هذا واني منكو ذا دورتان او عرورتو دا كو يعني كود دالان سيدي او تربيين لهايين تيادا كالي ودامهن انشوغن حقوق فربادن بان كولين هاي تاسوا جاهلين بان كان هاي حقوق لحتان كولين هاي جاهلين بان كان هاي داد بادن با عرورة لغا قاتي او دور سنضود للم قنية نين مانتا او مثلا او يساوعي افر سنضود ايا لغا لما قنية هاي المهيسة لوير نومتهن كمان الدوذن خلاص مركا وا يعني وا او بس ديبي مركا ان ليس ديبو ماها ان لغا دودو لغا دغالمو ويان وا فري سوسايتي ولا دحنا لي هي مركا وا حقوق فربدان بان لين هي حقوق دينا وين نودون
maalintii dhaweyd markaan joognay hoolkii shirkaas uu ka dhacay, waxyaalihii aad ka hadashay waxaa ka mid ahaa videona dabcan ka hayna, waxaa ka mid ahaa inaad tiri haddana aad hoosta ka xariiqday in systemka aan ka qeyb ka noqono, dowladda hoose aan qeyb ka noqono, konsolada anagu aan soomaali haddaan ahay galno, dad codeeya oo laga baqdo la yidhaahdo listen, haddaad ilmahan soomaalida qaaratid, xaafadan waxaa ka codeeya 8,000 oo soomaaliya tomorrow electionka soo socda iyo by electionka, codka meel kale ku shubayaan, dad laga baqdo oo la taaban kara, dad aan la taaban karin ay noqdaan. Si kale haddaan u dhigo, soomaalidu in badan waxay ku mashquulsan yihiin siyaasadda iyo kala qeybsanaanta iyo isgoygoynta. Halkan inteena joogta, jinsigeenu waa soomaali, kasoo jeedkeenu waa soomaali, afkeenu waa soomaali, dhalashadeenu waa soomaali, hal qoys baan islanahay. In waxaa inta xashiishka lagu daro ama meel lagu xareeyo, khasnad lagu xiro, laga shaqeeya, danteena isku kaalmaysano halkan joogta, oon caruurteena la qaadanin, oo xaafadda aan degannahay aan idhahno okay, ciddaa doonta u codee adaa dooqa iskale, anugu kuma leyn hebel u codee, laakiin inaad codaysid daruuri wey hay waaye markaa dibin hooye daruuri weeyaan, yacni in la codeeyo oo codkaagaas lagaaga haybaysto minimum, yacni aan samayn karno arrintaa kale. Wallaahi waa arrin la yaab leh. Waagii hore dee inta ugu badan soomaalida soo degta waddankan sharci kumay lahayn, laakiin hadda caruur baa way dhaleen, caruurtiibaa weynaaday oo sharciyaashii qaatay, iyagiina mar hore sharcigii qaateen. Marka inta ugu badan ee dadka degan Ingiriiska tusaale ahaan ama wadamaha galbeed sharciyay ku leeyihiin, muwaatiniin ayay ka noqdeen. Marka waa loo baahan yahay inay votingka inay ka qeyb qaataan oo ay systemka galaan oo ay cod bixiyaan si ay loo dareemo awooddooda. Mujtamacan uu hadda ku nool nahay waxaa qofku lagu ixtiraamaa votkiisa, oo saad tiri yacni hadduu qofku ogyahay intaasoo kumanaan qof. Soomaalida Minnesota aad baa loo ixtiraama, aad baa loo ixtiraama, kulamaala la yeesha, masaajidoodaa loogu tega, guryahoodaa loogu tega, aad baa loo ixtiraama, lianna way codeeyaan. Marka mujtamacanan ku nool nahay galbeedka, codayntaas aad bay u taxgeliyaan. Marka mujtamacina si xoog leh waa aniguna waan ka mid ahay dadka oo maxaa la yiraa waagii hore oon codayn jirin, oon xataba isdiiwaan gelin, haddana laakiin waan fikraddii baan arkeen iska bedelay, waan insha allah waan diiwaan gelina, waanan codayn doona masha allah. Waa ku faraxsanahay daawadayaal. Waxaan yeelayna haddii ilaahay yidhaahdo, horeyna waxaan u sheegay dadku waxay yidhaahdaan waalidiintan afka iyo nidaamkii dhaqanka oo qoon baa caruurta laga qaataa. Waxaan jeclay inaan video idiin soo dayno shirkaas maalintaa dhacay oo aan warkeeni kusoo darnay, Najmo ka hadlaysa oo ka sheekeynaysa qofka ay tahay, hooyada ay tahay, kartida ay leedahay, af qalaadna ku hadlaysa. Insha allahu tacala aan ogahay badankiin aad fahmi doontaan waxay aan awoodnana, insha allahu tacala aan soo koobi doonaa videogan. Markaan daawano kadib idinkan waxaan idiin furinaa khadadka taleefanada si aad insha allahu tacala uga qeyb qaadataan. Cajaladaha kale waxaa ku xiga consolka ayaa yimid iyo dadka qaabilsan caruurta iyo maxaa lahaa familyga qaabilsan ayaa iyaguna yimid oo laftigoodu meesha ka hadlay barnaamijka, qeybaheena dambe aad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa, iyo weliba communitygii yimid maalintaas, dareenkooda siduu ahaa iyo codadkooda ay ka dhiibteen. Laakiin intaa ka hor waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaad videoga nala daawataan daawasho wacan. My name is Najma Ali and I'm a mother. That title is what best describes me as a mom. I have 5 beautiful children, 15, 13, 11, 4 and 9 months old. For legal reasons, I cannot name them. On the 22nd of July, my daughter had an accident that was very traumatic. A plastic bracket penetrated her stomach, causing her bowel to protrude out. I was upstairs having a bath as we were all in the process of getting ready to go visit my son who was in the hospital. He's been in the hospital since November 2014 when he was born at 24 weeks. I heard my daughter screaming and I ran downstairs. She was standing near the front door which was open, holding her left side. I could see blood. I lifted her dress up and I was shocked and I became hysterical. I laid her down and I asked my son to get my phone and call the ambulance. I held the towel and stopped the bleeding. The ambulance took 40 minutes for the ambulance to show up and a response car first arrived. They asked me what happened and I realized I didn't even ask. All I thought about at the time was to get help for my daughter.
After getting some painkillers, she told us what happened. Her little brother, who's 4 years old, took this plastic bucket from the back garden and threw it on the front lawn. My daughter went and got it. She wanted to put it back in the garden at the back and tripped and fell on the bracket, which had jagged edges and two rusty nails protruding out of it. My daughter has been a victim of severe bullying and went through a traumatic phase of an eating disorder and self-harming. I got her a counselor as soon as I found out, which was lucky for us because I caught it very early. I also worked with her school and stopped the bullying and self-harming. Due to the self-harming, it was inevitable that my daughter had scars. The doctors were rightly worried and asked me to explain, but at the time I was in a state of shock and all I was worried about. My daughter was heavily sedated and tried to understand this but could not, struggling to open her eyes, crying out, "Ma, don't leave me, please. Don't leave me." Back at home, police and social services were attending, and my mom, who was with my kids. According to their reports, food was in the fridge, the kids were clean, and the house was clean, so they were not under any threat. They could have left my kids with my mother, but this was not the case. My kids refused to go, and they were told by police they will arrest their grandmother, and to protect their grandmother, they agreed to go. My son, who's 15, ran away. He came back after an hour, and I called the police to inform them. They said they can't force him. He was taken into the care on the 25th of July at the court hearing. He led to run away on the 29th of July. He was missing for 5 weeks, and no one cared. I spent my nights walking the streets. All attention was put on me and my family, and we were harassed by police on a daily basis, knocking and searching mine and my mom's property. The concerns raised at that meeting that made all this happen was absurd allegation of neglect. I was then driven around on a hot day while I was fasting in the back of a police van for 2 hours, all the while listening as they made fun of me. As I speak to you right now, I'm very worried about my youngest son, who, as I've mentioned earlier, who has been in hospital since he was born at 24 weeks. He has difficulty feeding and has a tube in his tummy for feeding. He's on oxygen and very vulnerable. He is leaving hospital today with an inexperienced foster carer who was refused by a judge, but the social services still pull her through. I've been by his bedside every day since he was born. I'm the most experienced person capable of taking care of him, but I'm unable due to the underhanded tactics used by social services. 4 of my children are all born prematurely. My daughter at 30 weeks. My son at 31 weeks. My son at 24 weeks. And my youngest son at 24 weeks, weighing 660 grams. All were vulnerable children, and if I were an unfit mother, none of them would have survived. My angels are all special, and I have fought to have them, and had difficult pregnancies and birth in which I nearly lost my life. I have been accused wrongly. The pediatrician report shows that mine and my daughter's explanations are right. The social services know they made a mistake. Rather than apologize, they are continuing with this farce. And I'm left distraught in a nightmare. And all I can ask is to have my children back at home, where they were safe and loved. I have complied with social services and don't mind if they choose to visit daily, but bring my children to me. I pray and hope my voice will be heard and justice will prevail. I thank you for giving me this time to... Hagaag, waxay ahaayeen hadalladaas oo hadalladii Najma ay ka horjeedisay dadkii ayagu dowladda hoose ka socday iyo shacabkii Soomaaliyeed oo halkaa yimid. Hadalladeeda waxaad ka dareemaysaan way ku bilowday, waxaan ahay hooyo. Ciwaanka ugu quruxda badan ama la iigugu yeero ama title aan u qaadan karaana waa kaa hooyonimada, ayay tiri. Waxayna kuu sheegaysaa in da ay ku dareensiinaysaa inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda iyo awlaaddeeda jecel. Waxay kaloo ay ka hadashay caruurteeda sida gabadha yar aksinka ugu dhacay, soo sheekhuba u sheegay maaragtay in caaggaas in maaragtay cunug yar uu soo qaaday. Waxay kaloo ay xustay oo muhiim ah, haddii waxay tiri aan ahay hooyo aan caruurteeda ku filnayn oon karti ay ku haysata aanan lahayn. Afarta yaryarba waxaan ku dhalay bay tiri, ayagoo dhicisa ama bromatura, kulligoodna waan hayeelay. Inta aan dhalayay ama foolanayana waase hadalka u dhigtay. Waxaan halis u galay bay tiri inaan fooshooda ku geeriyoodo naftaydaba aan ku waayo, sidaasoo ay tahayna waa garab taagnaa. Laakiin ilmahaygii markay social work iga qaateen waase hadalka u dhigtay.
waxay tiri waxaa laga qaatay si aan cadaalad ahayn oo xaqdarro ah. Meeshii ay raalligelin ka bixin lahaayeen waxay isku dayeen inay kabargareeyaan amase arrintii ay qariyaan oo aniga la blame gareeyo. Haddaba waxaan jecelahay insha allahu tacaala maadaama aad hadalkeeda aan in yar ka taabtay, ma raban aan cadaalad u samayn karinin sida quruxda badan ee wordinka uu qurux badan yahay, sida ay sentenceka usoo dhistay ee uga soo shaqaysay, marnaba ma awoodo inaan maaragtay sideedii xaraf xaraf u turjumo ama mudday qaadanaysaa. Laakiin bigjarka guud waxa uu yahay waa dulmanahay, sharcigana kalsooni baan ku qabaa. Waxaana rajaynayaa caruurtaydii inay gurigeygii dib ugu soo noqdaan meeshii laga jeclaa, cid ayaga u dhaantaana aan jirinin. Ilaahayga casiiska bi asmaahi lxusnaa waxaan ku baryaa gabadha inuu caruurteedii usoo celiyo insha allahu tacaala. Wahagaag, waxaan markaan insha allahu tacaala idiin furaynaa khadadka taleefanada. Markaan khadka taleefanka idiin furno, sidaad ogtihiinba waxaan jecelnahay insha allahu tacaala inaanu fursada siino dadka ayagu t v-ga iska bakhtiyey oo waqtiga aan annagana naga qaadeen ayaguna naga qaadeen. Halow ma ismaqashaa, caawa dhan kuma jirayno. Haddii halow ma ismaqashaa ay noqoto, dabeednanu kaa saaraynaa khadka, qof kale ku xiga ayaanu u gudbinaynaa. Adiga waqtigaaga waa qaali, keenuna waa qaali, midkeenna inuusan doonayn inuu lumiyaan jeclahay. Mowduuca aan ka hadlaynaana waxa uu yahay haddii hooyadaa sidaa u hadlaysa oo karaamada iyo sharafta u saaxiibkaala musiibadaana ay ku dhacday, aniga adigu xatumore bay nagu dhici kartaa. Sidee uga tabaabushaysanaa? Sidee isugu duubnaanaa? Sidee wax u wada qabsanaa? Xaafadda aan degannahay annagoo kale fikra duwan, kala siyaasad duwan, kala 150 tuulo iyo 25 calan kala wadana, xilliga la codaynayo inaan codayno oo cadkeenna wax ku goosano oo caruurteenna laga leexdo oo karaamo iyo sharaf aan yeelno. Daalis waxa aan ka hadlayno barnaamijka qaybihiisa dambena waxaad ku maqlaysaan. Dad kale oo ayaguna nagala qayb qaadan doona arrintan ka hadli doona. Qofka horey, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhaweynaya magaca? Maryan walaal cabdixaafid waan ku salaamay adigii hooyada sharafta. Maryan miyaa tiri? Ha walaalo. Maryan xaggee joogtaa? London walaalo. Barnaamijka waa la socotay, codkaagana waxaa ka muuqda qiiro iyo saalin fara badan. Maxaa kaa ku dhibay? Absolutely cabdixaafid, wallaahi I was crying intaan daawanayay barnaamijkan. Hooyo aan ahay, maasha allah caruur haysto, iminkana pregnant ahay, wallaahi laakiin absolut waan ooyay hooyadaa waxaa ku dhacay. No, laakiin aysan muqadi aqoon hooyadasan wadankii fahansan u ku dhici karaa ifobody, adigu kugu dhici karaa, maybe anigu ku dhici karaa tomorrow, marka maryan hooyaa tahay, kanyara iminka calooshaada ku jira ama tanyarna allah bardan wasalaamin kugu kala keena insha allahu tacaala. Laakiin maxaa laga baran karaa haddii hooyadii afka taqaanay oo dadaalaysay oo nidaamkii wadankii garanaysay dhibaatadan ay ku dhacday, kuweena kaloon afkeena aqoonin oo maxay tahay nidaamkii aan garanaynin oo xaq fara badan la duudsiin karo, bal arrintaa wax ka dheh, maxaa laga baran karaa? cabdixaafid, waxaynu ka baran karnaa casharo aad u fara badan. Haddaynu nahay dad wax ku cimri qaata, waxaa dhacaya dad badan bay ku dhacday. Anigu midwife baan hospitaalkan ka shaqeynayay. Maybe may waxaa dhacday hooyo sidan kale luqad aad u taqaano wadanka iyadoo aad iyo lagu soo gashay joogtay wadanka ku korday, pregnant bay hamka cusbitaalka dhashay, babyga laga qaatay, bcause ilmaheedii horeba wuxuu ka jabay gacanta. That was very easy, wuxuu looga qaatayna. So ma aha inuu dhaho qofku wax ma yaqaana ama waa jaahili waxaas. So qof kasta wuu ku dhici karaa, laakiin soomaalidu si istaagto, codayno oo council ka galno oo social service-ka la shaqeyno, saasan soomaalida ka codsanaya insha allah. Waa gartay maryan, waxaad tiri midwife baan ahay, waana kaaga mahad celinayaa aqoontaada. Waxaad moodaa hadaayana sheekh cabdiqani markuu san mary hospital tegay, meesha inanta yar lagu dabiibayay ah, dhakhaatiirtu inay u dhagan nuglaayeen in dhibkan ilmaha loo geystay, ilmaha isaga dhibaatada loo geystay, aysan consideration ku sameynaynin dis inay accident ahayd, hooyadii aan la weygarayn ama la miisaamin oo la fiirin qofku siduu yahay, balse la oranayo maaragtay arrintaana dhacday, it must be deliberate. Absolutely, because ma haysano dad professional ama isbitaalkii jooga ama ina difaacaya ama looyaro ma haysano cabdixaafid. Marka xaqaaga waa lagu doodsiinayaa mar walba, waa saasaa dhacaysa. Haddaynaan noqon aynaan isu kicino soomaalidu, aynaan iska diinin in waxaas ama qoladaas waa reer hebel sheekadu ku dhacday, inaan dee macnaha inaan saarin oo wax kufargarayn waxa dhacaya, waa inaan u istaagno hooyadata loo kaco, mudaharaada la sameeyo, iban waa in loo geeyo caruurta, waxa xaqu leeyihiin dad muslimiina loo geeyo. ugu dambayntii
markii aad qisadii baby beater la socotay, baby b la socotay, Victoria Columbia la socotay, ma isleedahay medical professionalka iyo social workerku meel kastoo ay joogaan alert bay ku jiraan oo ay isleeyihiin dadkii arintaas xilka loo saaray waxba kama qabanin, idinka yeysan berita in ku dhicin, shaqadiina hagafinina, ilmaha dhibaata loo geystay, bas solutionku inuu yahay in laga hortago wixii ayadoon investigation la sameynin, aan cadaalad ilmihiina loo sameynin, balse ilmihii meesha laga qaado sidii inay dhibaatadu ay markaa halkaas ka jirtay oo keliya. aziyaad hadal walba sharciyadu way isbedelayaan, policy cusub baa soo soconaya, child protectionka waa la adkeynaya, ilmaha marka ugu horeyso wax dhacaan waa in safeguardingkii maanta lala saxeeyo, la xiriiraan waa ilmaha la saaro qolada faamilkaasi dhibaatadu ku dhacday ama ilmahaasi fig maanta dhibaatadu ku dhacday. Council walba ma raba inay feelgareeyaan, bikasada Birmingham waxyaaba badan baa ka dhacay sidiina ognahay. So qof qolo walba way baqaysaa iminka. So insha allah Soomaalidan ina uwadka ilaalino kol hooyo marna ma anugu kuwayga waan baqa Cabdixaaf intaasoosan agteeda u fadhiisay intaan guriga joogo. Marka meelba baynu joogna feer baynu ku noolnahay insha allah, laakiin insha allah hooyadaas waqti 10 dambaba barakaysanaana waa lagu jiraa 10 barakaysanaa hooyadan insha allah dhibaatada allah ka saaro subxaana watacaala. Waa xagaag Maryan oo ah hooyo Soomaaliyeed, isla marahantaana midwife ama soomuliso, waanu kaga mahadcelinaynaa qayb qaadashadeeda iyo inputkeedaba. qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. asalaamu calaykum. calaykum asalaam cami solo magaca. halo. waa ku maqla cami magaca. cabdirasaaq ayaa la yiraahdaa, london ayaa kaasoo wacaya. waa ku soo dhaweynaa cabdirasaaq. cabdixafid waa ku salaamay sheekh cabdiqani oo 3 weeks ago daar salaam igu khudbeynayay oo ka sheekeeya sheekada khudbada kusoo diray, si fiican ayaa u salaamayaa isagana iyo hooyadiisba masha allah. horta sidoo sheekh cabdiqani sheego waaye, marka ugu horeysa horta muslimiin oo qayb u taallaa sheekadan, ilmahaas la geeyey meeshaas aan qofan diintiisa loo geeyey, marka muslimiin u taallaa special inamaa especially Soomaalida u taalla, siday u tashan lahayd urgaas u maqan lahayeen ay gabadhaas lagu soo saar lahaa amaba loo banaan bixin lahayo boorar intii la qaato, yani loo doodi lahaa la tusti lahaa geedka iyo sida aan nahay iyo inaan annaga wax qabsan karnay, inaan karti lahaynaa inaan soo banaan digno oo one day team la wada dadkii telefoonada la isu diro la kor istaago, waxaa la yidhaahdaa Trafalgar Square or whatever like that, ka hadalno dhibaatada haysata roobka soo socda, ninkan ka qalqalin kan jooga kama qalqalo sabanasaasraada, marka tan maanta lagu dhacdayna inaan badbaadino soo socota baidilaabaalina ku dagaalanta waa hagaag. Cabdirasaaq, waa ku mahadcelina cami, in badan oo hadalkaa ka mid ah si wacnum aanan maqlaynin, receptionkaaga dabcan kaa xun, laakiin waanu kaaga mahadcelinaynaa inputkaaga, thank you. waxaan jeclahay intaanan usoo jeensan hooye iyo weliba imaamka inaan 2-3 qof oo kale fursad siiyo dabadeedna insha allahu tacaala aanu discussionkii dib ugu noqono. waa hagaag qof kale ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. waa hagaag laynka kala noo eegeynaa, asalaamu calaykum. wacalaykum asalaam waraxmatullahi. ma maqashaa? aad baan ku maqlaa cami, soo dhawo magaca. walaal waxaa la yidhaa yuusuf reen cabdillaahi, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Bristol. aad baan kuu soo dhaweynaa yuusuf. walaal aad iyo aad baan caawa u qiiraysanaya anugu kolley. maxaa kaa qiiray cami? TV-ga iska bakhti fadlan. yuusuf. waxaan kiirsana wada barnaamijkan horta aad iyo aad u fiican yahay, faa'iidadooda ee aad baan u baahnay, dadku soomaaliyeedna u baahnaayeen. waa gartay marka aanu talaan soo jeedin lahaa, talada inuu u lahaa imaan ku darsan lahaa, iyaba talaan soo jeedin lahaa. yuusuf fadlan, mar kale waxaan jeclaa inaad TV-ga iska bakhtiisid cami, taleefonkana igala socotid si aan isku maqalno, inaanu isku duubnaado qabyaaladii soomaalidu waxaan ay ka baxaan walaal. waa ku maqlaa cami, mar saddex xarfadoo TV-ga iska baktiyo telefoonka igala soco. marka waxaan ula wadaa dumarka Soomaaliyeed iyo dadkeenama inaan isku dubnaano oo noqono, waliba suu sheegay inaan kan dumarka Soomaaliyeed haysta ragooga ayaa fiican. marka waxaad leedahay qoysaskan burburaya laga hortago,
annagoo maxay isfahan la-aan laga dhexaysa mararka qaarkood danta guud ayaa ka muhiimsan waxa yaroo la isku haysto bersonaalka caruurtaanu yaysan lumin gurigaanu iyo burburin aabbaha soomaaliyeed haddii ilmuhu markuu subaxii tooso kabihiisa iyo koorkiisa u arko niyaday ku dhisanayaano aabbahay baa iga socday aabbahay baa guriga jooga waxay dhaantaa aabbahay anigoo saddex jiruu iga tegey ama la iga cayriyey hawalal aad baan ku waafgartay yuusuf mahadsanid caruurta aabayaasha haysan si walba aabbayaan caruurtu ma hagayaan wada yuusuf aabbalaan caruurtu ma hagayaan waayo dunyada kale maakisid dumar isabarayda iyo caruur aabbalaana madan soomaaliyeed dumarkeenii ragga ha u samraan yaani haddii caruurtuna caruurta hagaagto aad baad u mahadsan tahay yuusuf ragguna inay dumarka u samraan waa daruuri oo laisku dulqaato si ay wax u hagaagaan mahadsanid waxaan isoo xasuusisay nin yar oo la oran jiray cabdiraxmaan oo hadda waddankan ka maqan oo asagoo aan jooginin oo yidhi dharka aabbahay guriga asagoo jooga oo ka maqan jaakadiisa iyo kabihiisa waa ku xarogooda uu ula jeeday waa waxaan dugsanayo oo aan ku faanayo markii inankaaga yaro uu yidhaahdo aabbahay baa suuqa i geeyey aabbahay baa waxaan iisoo iibiyey aabbahay baa kubadh iisoo gaday iyo aabbahay baan waqti la qaadanay booska hooye buuxin kartaa ma jirto sida aabbahu uusan hooska ah booska hooyada u buuxin karinin hala iskaalmaysa ayuu imaamku leeyahay hooye leedahay yeso from bristolna leeyahay qof ku xiga asalaamu calaykum calaykum asalaam aa kusoo dhaweynaya cami magaca maxamuud jaamac cabdixafiid aad baan kusoo dhaweynaya mudan xaggee dunida ka joogtaa dalka netherland barnaamijka waa la socotay maxamuud jaamac aad iyo aad maxaad ku biiranaysa waxaan ku biiri lahaa dabarta ummadda soomaaliya ilahay kulligood bamada kuga nabada ugu celiyo amiin laakiin sheekh cabdiqani waxaan weydiin lahaa dhibaatadan furitaanka faraha badan leh soomaalida hamba dayacan ciyaalka soomaalida haysta koliba aabu dhibaato ula qabaa baan umalaynaya marka ilmihiisa laga qaato hooyadii maranaysa ay kala maqan yihiin laakiin waxaan ma wax adduu islaamka iyo innaga inagu cusubba mase wax weligeed ba sii jiri jiray weeyaan intaasa sheekh cabdiqani weydiina ma wax innaga inagu imanka mujtamaceena soo qaxay soomaalida dhibaatoobay ku cusubba mise wax jiri jiray la dagaala adduunka ka jiri jiray asxaabi dagaala dhici jiray waa dumadu halagaagmi jireen dhibaataa ku dhici jirtay waxaan moo cusub oo inoo gaara soomaalida hadda jeer waxaad tira cabdiqani waa burburkii calamada soomaalida ay samaystaan iyo kala qabyaaradii waxaan o dhan adduunka way soo mari jireen marka ma wax innaga nagu dhacay gaar ahaan innaga nagu dhacay ba soomaalida mise wax adduunka weligood kusoo dhici jiray soo jiray ba taasaawaad mahadsan tahay maxamuud jaamac waxaan jeclaa inaan dib ugu soo noqdo sheekh cabdiqani iyo weliba hooyo sheekh cabdiqani iyo hooyo waxaad maqasheen dadweynaha soomaaliya intii haddana soo wacday qof kasta wuxuu ka daqananaya dhibaatadan haddana waxaad dareemeysaa qof kasta inuu isleeyahay aday kugu dhici kartaa waa waxaa jirtay halkan markaan barnaamijyada ka bilaabaynay heer haddii caruur laga xiro fartaa lagu taagi jiro waa la caayi jiro wax lihi jiray ilmahooda waa xabsi galoo noloshii bay ka dhaceen naa waxay noqotay dad fara badan inay wixii ku dhaceen ummaddii ay wacyigoodii kor usoo qaadmay oo ay garteen waxaa jaarka ku dhacay haddii aadan adigu ka hortegin oo qeyb solutionka ka mida aadan noqonin factiy one way oo anada tafadal am alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waad saa tiri ninka walaalkeena waxaan ugu jawaabi lahaa koleto dhibaatooyinkaas way jireen ummado badanna way ku dhacday laakiinse dhibka maanta anakuna haysataa waa dhib gaar ah qoysaska burburmaya iyo ragga layska burinayo waa waxaad u malinaysaa dhibkaas anaku gaar inay noo tahay yacni ummadaha kale way soo qaxeen dad baa naga soo horqaxay wadamahan imi dadkiina wadamahan way la qabsadeen dad waxay noqdeen dad oo maxaa la yiraahdaa oo successful ah oo waddankii la qabsaday oo hanti ku yeeshay oo mustaqbal ku yeeshay wadamahan laakiin anaku waxaad u malinaysaa qeybihiisa ugu xun ayaanu qaadanay arrimahana waanu ka hadli jiray waxaan oran jiray meelahan maxaa la yiraahdaa u qaxnay ku dayashadeenu ma noqdo yacni dadka mujtamaca ugu fiican ku dayashadeenu wuxuu noqdaa dadka ugu liita mujtamaca marka waxaan noqonay dadkaas oo kale way jiraan kolley dad oo systemku ay dulmisay laakiin way ka kici karaan systemkaas dulmiye oo mustaqbal way yeelan karaan laakiin anaku intaan ku dayashadeeni ka dhigi lahayn dadka ugu fiican mujtamaca waxaanu ka dhiganay dadka ugu liita mujtamaca waa la fahmi karaa dadka ingiriiska jooga
caruurteena iyo dadkeena waxay dhaqan qaateen dadka asalkooda yahayn afro karibinka mareykanna waxaa la qaatay dadka asalka afrika laga keenay african america loo yaqaan oo dad lasoo dulmay oo maxaa la yiraahdaa oo nolosha aada ugu liita laakiin dadka maxaa la yiraahdaa mujtamaca cod ku yeeshay iyo culays ku yeeshay dadkaasoo kale kuma dayno marka waa xaq in qoysasku waa horta waa muhim in la ilaaliyo familiga waa waxa weeyaan waa rukniga ugu muhiimsan nolosha ruknigaasna haddii la waayo dee noloshii oo dhan baa burburmaya tusaale ahaan haddaan soo qaato yar saaxiibka oo minneapolis degan wuxuu leeyahy dukaan cadara wuxuu qeybiyay cadarada dukaankiisa waxaa u dhow dukaan kale oo dadka mareykanka iyo canada waxa u yaqaana dukaamahaas dukaan xalaal dukaamaha ee raashinka iyo hilibka iyo alaabta ahaa ninkii dukaanka hilib lah xalaasha lahaa ayaa saaxiibkiisa oo saaxiibka la hadlay wuxuu ku yidhi dee intaasoo qof baan deen ku leeyahay oo buug dhan baa ii furan oo intaasoo haween oon deen iga gurtay ayaa lacagteedi bixin waayay listigii buu tusay intaasoo qof oo haween baa alaab meeshii ka qaatay oon bixinin marka yarkii saaxiibka wuxuu kula talay oo ragga qaba maadlaha hadashadood ku tiraada wuxuu yidhi inta listigayga ku jira boqolkiiba sideetan markaan raggooda wacay waxay yidhaahdeen qoftaas waanu kala tegnay marka waxay ku tusaysaa almost approximately qoysaska burburma waxa weeyaan waa boqolkiiba waa sideetan waa nisbad aan la arag nisbad waalan waa shay aada looga murugoodo runtii lana waa inaan diintan iyo saaskeena ku noqono garta si fiican hooyo intaanan dib telefoonada ugu qoran maxaa kaaga baxay najmo waa dhegeysatay dadkiina soo wacay waa dhegeysatay wiilkaagana waa dhegeysatay waxaa yacni murugada yacni wadanana dahayn kaaga dhacday baan u qaatay yacni qariibkan ku nahay bay nagu yacni ay noo aqoonsan laayiin baan u maleynay anigu haddaan eegay waxaan noqonay sidii wax citizenna waana qariibna waana dee waaway nagu tunteen an yacni wax aqoon la-aanta iyo mooj waxay tahay aada bay noo yaseen qoliba aada iyo aada waa gartay marka mid baan kaga ilaawi marki yarka 12 jirka 2 jeer ba soo caran week dhaweyd siduu iskuulka marka laga baxo tree marka laga baxo iskuulka siduu u wareegay 5 hooyadiis baa soo noqotay maxakamad degdega inantii baa soo carartay maxakamad degdega loogu yeedhay gurigoodii ba soo cararay inantii ay soo carartay annaga inoo soo carartay habeen bay noo hoyotay soo salwaaka u timi way kari weydi waxay tiree aqoon ilmo reerkoodii laga soo qaaday maxaad ka garanaysaa waxba ma garanaysan bay ku tiri aada bay u maagtay oo tayari la qaatay marka inanku 2 jeer ba soo cararay maanta waxaa li isagoo gurigu iska soo galay maanto dhan bu hooyadii isku dibo yiri hooye ha iga saarin guriga maantoo dhan siday u ooyeysaba iyadu ka gaarsiisay gaarigii waa laba caruur inanka yara 4 jirka naser baa laga qaada inankii 12 jirkaana waxay ka gaarsiisay gaarigi waxay istirimaalaa naserigu taagan yahay nasergii ka gaar nasergiiba ilmihii ula oroday maama soomaaliya baa shoo caruurta waday islaantii baaba halkii uga duceysay hooyo waa kuu duceyna ilaahay caruurta kuu soo celiyo laakiin waxay tiri aada iyo aada waxaan filgaray maalintii caruurta laiga qaaday aada bay u oyday maanta aada iyo aada markaa kolley waad ka xumaanaysa kolley murugo aan yarayn iyo masiibo aan yarayn bay taa qof ilmihiisii laga qaatay waa hagaag khadku telefoonka haddaanu dib ugu noqono waxaan garan karaa inaad in badan oo idinka idin ka mida ku jirtaan laakiin noo dulqaata waxaana jeclahay mar kale inaad idin xasuusiyo inaad naga daawanaysaan t v-ga universal xaruntiisa dhexe magaalada london gaar ahaan barnaamijkan arrimaha bulshada oo aanu caawa ku eegayno waalidiinta soomaaliyeed caruurta laga qaato iyagoo markaa waalidiin dadaalay oo kasoo baxay waalidnimadoodii ah laakiin qadarta iyo aqoomhayto ay ka hiilisay dabadeedna ay u aragtay dowladdu ama nidaamku u arko in ilmihii wax la gaarsiiyo waasay hooyadu
hadalka u dhigtay marka waxaan jeclahay in dib ugu noqdo khadadka taleefannada asalaamu calaykum asalaamu calaykum cabdixafiid iyo maamada iyo wiilka meesha fadhiya kulli waaabdiqani waa garsoodo walaala horta aada baan ugu xumahay faamilkan dhibaatada ku dhacday qofka oo soomaaliya way taabanaysaa dhibaatada tan sakan labaad waddanka aan joognana waddanka aan joognana haddaanan caruurteena kala tegin dhibaatooyin badanaa kala kulmaynaa sababtoo ah qofka muslimka ah markaa waddan muslim joogtid qofka muslimka ah wuxuu yaqaanaa inuu qofkan wax ku dhici karo ama cunugan maanta accident ku dhici karo waddankan aan maanta joogno ma yaqaanaan because ayagaa dadka maaragtay ilmahooda dadka dilah ayaa u badan laakiin annaga dadkeena muslimka ah diinteena necelinaysa oo ilmaheenii ma dhibaataynayno ama hooye ilmaheedi dhibaataynaysa oo soomaali ah ama muslim ah way yar tahay marka walaalo waxaan ilaahay uga baryayaa horta dadkan faamilkan ama dadka muslimka ama dadka soomaalida oo ilmahoodii ay ka maqan yihiin ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka soo celiyo annagana annagoo nabad qabna ilaahay inuu waddankaa naga kaxeeyo hagaag aad iyo aad baa umaadsantaa walaal khayr allah ku siiyo inkastoo magacaaga inoo sheegin waxaan jeclahay markaan inaan idiin soo dayno muuqaalkii dadweynihii soomaaliyeed oo shirka kasoo qayb galay maalinta arrintan ay dhacaysay degmada fulham hammersmith town hallkeeda ka dhacday inaan idiin soo dayno markaa kadibna aanu soo fariisino martidii kasoo shaqeysay lafdhabarta u ahayd inuu meetingkaas dhaco oo dagaal dheer u gashay insha allahu tacaala bal daawasho wacan marka I say to you what Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said to the people who had come for Hajj, أَلَا فَلْيُبَلِّغْ مِنْكُمُ الشَّاهِدُ الْغَائِبُ May those ones who are present convey this message to those ones who are absent. I urge you, convey this message to our people that they need to register as voters and participate in the democratic process of this country and become integrated. That is the best way we can fight for our rights. When we become integrated in this society. And to those ones who are in power and in authority, I urge them to listen to our voices. Because very soon we will be able to exercise our right to vote. And those ones who do not listen to us, do not pay attention to our grievances, then I'm afraid they will not have our votes and they will not have our support. And I hope what I have undergone as an individual is I can't even describe it. I can't describe what I have been put through even though I'm an innocent person. What my sister has been put through. Consequently, what my poor elderly mother sitting in that corner has been put through. What is it that they want from us? To destroy us completely? You know, they're waging psychological warfare on us. What do they want? Destroy us completely. This is not fair. And I believe you have the power and the authority. We came here because we believe that you grant people their rights as human beings. A lot of us sitting here, we could never migrate to Muslim countries. We could never migrate to Arab countries. We're thankful to Western countries because they represent human values. They represent human rights. No one can deny that. That is the reason why we're here, not in the Middle East. But unfortunately, Western countries are now going back to where the Middle Eastern countries stand today. Message from Somali Imam. Dear and honorable leaders, Councillor Stephen Cowan. Somali mothers are complaining to you today about gross injustice and inhuman treatment by social services and the police. You already know what has happened and what is still happening to us. We are loving and caring mothers who put their children's lives and welfares before their own, and we are raising our children and caring our children in the best of manners. We want them to succeed in their educational life and become lawyers, doctors, engineers, teachers, nurses, and even political. We cannot succeed under the climate of arrest and taking away of children. And today, on behalf of all Somali mothers, asking for you to set up a committee
to investigate all from of injustice that we face and deal with those behind our problems. This is not right, and this is due to that it has been humiliating. Not only has it humiliated the sister, it has affected me in hearing this. And not only that, something has to be done. And I'm not talking about everyone here. I'm also talking about the Somali community. They need to stand up. They need to foster. We say that we do not, if our children have been taken into foster, we don't want them to go into a non-Islamic environment. Then do something about it. Get up and start fostering. Register. And I would like to mention, this was really very serious, and it took me all the way to lose my son for the crimes that I mentioned, which I never committed against him, as well as my reputation and character. It was tainted and damaged. I was accused, drug trafficker, drug user, abuser, all you name it. I mean, anyone who will see my case will run away from it to begin with, because those elements who were dealing with my case were really well educated. They knew what they were doing, and they used exactly past experience or records that they had within their system, and they just framed me in to that, to fit it. Najma arintan kuma iman, laakiin Soomaali oo dhan bay waxay u tahay wake up call. Yaani qofkan dhibaato qof kasta u taalo weeyaan oo nagu dhici karta. Marka waxaan in hal gacan wada noqono, one voice, a strong community noqono. Aan la oran de yaani aniga igu ma dhicin heblaaya waxaas ku dhaceen ama gabar Soomaaliyada. Like markaan maqano waa inaan waxaan support garan karno, and that we tried our best. You understand what I mean? So waana ka xumahay waxaan u qaban karana. I wish if I can do something about it. Wallahi waxaan ku hadlo ma garanayo, aad iyo aad baan waxa dhacay uga xunahay. Waxaan waliba aad uga sii xumahay ilmaha 9 months ka jira ee wali hooyada ka maqan. Alxamdulillah, waxaan sa Ilaahay ugu mahadcelinaynaa hooyo adag oo aad iyo aad istaroon u ah inay tahay. Imikana insha Allah wax Allah wixii aan ku sabiro garayn karno ee aan u qaban karno waan ku wada garab taaganahay. Haddii aan noqono Soomaali isku xidhan oo iska warhaysa, Ilaahay raxmaankaana waxaan uga baryaynaa sida ugu dhaqsaha badan in Ilaahay uu soo celiyo. Asalaamu calaykum. Aad baan ugu xumahay, appreciate walaalaha oqwaanaha oo naga soo qodogaleen maanta communitygeenu dadkeena Soomaalida oo dhan. Aniga oon ahay ciyaalka abooda laga qaateen, totalina waa emotion baan aad u ahay. Marka socialkeena aad bay qalad bayn naga galeeno. Gurigii bay hooyadii gurigii ugu maadeen, bay caruurtii bay iyagoo ku socdaan 10 van oo booliiska la socdo bay caruurtii xoog u qaateen. Anigana waatan gurigan ka maqnaay, shaqo baan ku maqnaay. Marka hooyadii isoo wacday tiri socialkii booliiska isla socdaan bay caruurtii imaadeen, waxay ku qaateen. Marka arrintana waa arrin aad u culus, aadna u adag, xaggeygana aad baan emotion haddana u ahay. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaa all the Somali community inaad na garab qabatiin qof walba, brother and sister. Aad maugu mahadsantiin bulshada. Aad baan waxaan ka rajaynayaa in naga garab qabtaan iyo meeting walbana ay ka soo qaybgalaan. Walaalana maanta dhibkan aniga haasato iyo xaaskeygana haasato, qof walbana tumaru way ku dhici kartaa walaalayaal. Brother and sister, we need to help. Hagaag, ninkaa u dambeeyay wuxuu ahaa aabaha caruurta dhalay. Aad baan ugu mahadcelinaa qayb qaadashadiisa. Waxaan arkayseen communitiga Soomaaliyeed kasoo qaybgalay oo Sheekh Cabdiqani ugu horreeyey si ay uga hadliyeen arrinta iyo xaaladdu siday ahayd, in la isregistareeyo, foster la noqdo, la isgarab istaago. Arrintaas halkaa ka dhacday iyo qabanqaabadeeda waxaa iska lahaa Sahal Yuusuf Cali oo isagu midigteeda hadda fadhiyo nagu soo biiray, iyo weliba Cabdiraxmaan Abubakar Shire oo ayagu ahaayeen community backbonki. Marka horeysa aan ku horeeyo Sahal waa gudoomiyaha guud ee masjidka weyn ee Dar es Salaam ee xaafadda Hays ku yaalla, isla marhaantaana ka ahaa maamulka dugsi hoose dhexo ku yaalla degmada Hammersmith and Fulham muddo 18 sano ku dhowaad ah. Isla marhaantaana u dagaalami jiray, ilaa haddana u dagaalama dadka xuquuqdoodu ay ka maqan tahay. Community activist ah xaqiiqatana, backbone u ah masaajidkaas iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka magaalada London. Iminkana doonaya inuu gaarsiiyaan serviskan meel walba. Waxaana waxa lagu farxaa masaajida shaqeynaya oo ummadda u adeegaya oo xafiis ah oo ummaddu intay timaado danahooda maaragtay ay ku sheegan karaan wixii markaa loo qaban karana loo qabto, maaragtay ama dhibaato ka taagnayn ama albaabadu aysan u xirneyn ama makiinad xataa wax daabacda aan lahayn, printerka aan ujeedaa wax kale iska daa. Aad baan kuusoo dhoweynayaa Sahal.
عبد الرحمن أبوكر شرع وكوميونتي أكتيفيس دتك أرنتن كما قابض أيه كجري الدار فربنا وجري لبضوا وواردين وعدد نلاش فهمي دونينا قنتي أنا أحرتين وأذيعان ومد الصوماليين إن بضم بنهار كان كسر جيد شيء كوميونتي للصوماليين إن يهرد دار كجران دتك أنا أيسن وأذيعني وسيدتك هذا القول جانا أنا ويرني عاو حاو حلقو فرحة دل أيه وإسحل قامي ونلعقو قادا أمان كربينين إن أمر جوله ويستعين أنا دقنذين السهل Welcome to University TV. I'm going to go to the University. ومدد دورة أن كسو ودني إيريا دا عن دقنها إي دقانة النودو إيوحي أن غاري كرنو مركا شركاني وحو غور أهانكو يميد وحاكو ريسي دعضا دعضاي أفري لباتنكي بشي جون ورنتي آد نوغو عصبات عدان نهرها مرسميد دعضا دا سو معناها هبين هبين دا كميدا أي بوليس أيوغو كلاق مايا ور أي كهلان روح داريس لأه كبر الصوماليات اللي راهدو معناها أدر حسن هدن حسن إن أي قرية كود دولان دولان كي وحا معناها قرية كود كلان عيدا فربدا أو وطا بولت بروف جاكت رنتي هو يدنين وهو يدبيعي ومعناها المهيد كورسانيسي مجتمع الصوماليات لحدي سنة كله حشمت فربدا مركا قرقي بيد حقلين وحي هو يدي مركا أشيغن إن أي كوهستان وحلي راهدو جال نكليجنس إهمال آيات كو سميسي عنقاقي وحان كو عرقني بالكني أما بالكون كلغي أسو تاغن سيدا درتيد ماشي با هو يدي لغو حري فان با لغو قاهدي وحان لغو توري هامرسميد استيشنكا ماشاسي وحي كو جرتي إلا مالنتي كلا سدحدي قلبنيو مركا أني قرنتي وحا إلا صوحاد لي يرا اندرسنا هاي ومتقانا قبادنا إهل لأ أي رسالة سيدان بعد عادي مركا صبحنا مدي اللحدي إي بركي مركا وحنكو إلي إن شاء الله وحي إلهي نوافجيان سمين دونا ونقرمننا ماشي بانكا أنبقادني لا تشيان سميني إن هدي لعادو حقي لو يردي أمبال الدعوذة إن لونج بروسيس أي تهاي مركا داركت برشر إنا أبلاي قرينو سلوغن اسكينا قرني هل كودا جيال أيان سميساني مركا وحا كميدا معناها ويلكا مقعيس اللهي وليد هادي إنا ندلبانينا إن لغو سعليه قعنتي هو يدي إن لجوجيو حاق درادة لغو لكا عي الصومالي دا أو جيه بادن له وحانا كومغا عاونا وحلي راهدو second class treatment citizenship معناها second class citizen treatment وحن كلو كقيليني أو سلوغ معناها هالكول جدين كمي دهات بوليس كايني باوريسكو دي سيخالده استعمالين إن مركا واحد جرى لابا فوم administration من نوا استاتيك وقفكو مكانو حسناي قوبتا من نوا بروسيشن والا سعونايا مركا لابا دوبا قفكا حقو أولينو سميستو أما جروب كيبا مركا هدي بنامبوحو يحي mid aanan laga nuxsanin goobta uma baahna permission qofku un baa baxaya wuxuu hortagaa cidii uu markaa dib ka sheeganayo uu ku banaa baxaya marka keenu wuxuu ahaa mid aan hortageynay Hammersmith Fulham Town Hall meeshii baan tagnay meeshii markaan tagnay waxa noo soo baxay members of the cabinet waxaan weydiiyay su'aalo booliska waxaan u sheegnay inay tahay peaceful demonstration waxaan dhahay maxay tahay marka waxaan u sheegnay waxaan ku niri وتحديات وحق قانون كنا لكل سمي سومالي هدان هاي قبل دارنا لك حري مركا وين قتقين دادكي سيدي باي تعبيرتو دو والار تيلمو وناكسن اي امو جيان مركا leader of the council كاسو دكتي وحا ويري وحا اي عاد ان اعتين marginalized and badly treated داد مركا عيقو لقوقو بايو ميل لقفوغي ومدي كلا حقو دي لدودسي مركا وحان ديارو هاينا عند الله فرليستا مركا ماشا لحدي دايو وحو نلاحظ لي انو جعل انو لسو حريرو كدب وحا بلاوضي دمنستريشن كي انتو السعودي وحان ميتن لقلني سوشيال سيرفيسيس كي سوشيال سيرفيسيس كي وحي شاقان ان عنوغ لابضي باركة ولابانا يقريس لغو علينيو هو يدينا لسيداي
كدبنا مركي هويدي أي كبحدي قعنتي أنقينا عنقينا وصول لابتي وحمودا كونفيدنسي كومينيتي نو اسمي ودادكو أي آمينين هدي صوتكو دي موجيان إن مركاسي أي وحسمي اسمي كران مركا ميتين كاني هادا عبد الحافظ تميد سيد شرفتنا وغور بحسي تي في جنسي داي يمالا بدن وحا وكيمت بلنقاتكي ستيفن كوين إن وكهد لو أرنكي عذر معناها محمد إلهي حسن أم بهودن حسن أرنكي دي مركا ميتين كاسي أنغو سوغينا باهدنا تاسي أفر لاتنكي جون بيدا عدي باهدنا ساقال إلا باتنكي جولاي وحاد عاي أرست كالي oo gabadhan ha oo shan caruur laga qaatay najma najma xabsiga loo taxay hal asirad marka waxaan isniri bacdana meetingka u socotaan lagagana hadlaayo dhamaan wixii tahdiyada had gudubyadii kulli bal arrinkana ka dhigta macnaha doodihi ugu waayna meesha marka sida boo ku yimid waagartay aan abdul xasuulow wa dhawaa bismillaahir rahmaanir rahiim reality wax waaye waa ku dhibanahay macnaha wadankan hana ugu horeeyso dadkii oo noqday macnaha in ay ka cabsadaan wixii ay xaq u lahaayeen qofkuna hadii uu ka cabsado wixii uu asagu xaq u lahaa wuxuu luminayaa wax badan marka taasina waxay keentay in aan noqono point la wada tilmaamsada macnaha booliisku target uu naga wada dhigtaan taasina macnaha aysan noo ahayn wax noo muhiim ah mid kale waxa jirta urur badan oo diiwaan gashan shaqeeya laakiin aan wixii loo meesha ay u fadhiisteen aanan qaban taasuna muhiim ma aha waxay ku iman kartaa isku duubnida Soomaalida haddii isku duubnaadaan in ay wax walbaba qabsan karaan wax walbana ay ka jiba gaari karaan booska ugu dambeeyay ka gaari karaan laakiin hadaan iraahdo aniga maanta ima haysto Cabdi Xafiid maanta ma haysto caasha maanta ma haysto dibkan qof kale oo haysta waxa way tookadaada suganeysa way ku iimaaneysa marka waxa la rabaa inta adigu aysan biyuhu ku soo gaarin waana iska si moosta oo aad darbi aad ka sameysataa darbi marka maxaan uga sameysan karnaa waxaan uga sameysan karnaa adiga aniga isaga iyada kulli oo wada shaqeyna ku wada shaqeyno Soomaali kulli waxaan loo yaqaanaa Soomaali aan loo yaqaanaa ama maratay aan ka nimaanno koofur ama waqooyi ka nimaanno ama kaaran ka nimaanno ama hulwadaagan ka nimaanno macnaha kulli waxaan nahay Soomaali marka nolomay yaqaan Cabdiraxmaan nolomay yaqaan Aasho nolomay yaqaan Xawo waxaan loo yaqaan Soomaali marka anagoo community ah Soomaaliyeed ah dhibaatana meesha lagu wada qabo hadii aan macnaha aanan is caawin hadii aanan u soo bixin hadii aanan macnaha waxyaab badan oo aan ka qabannay ayaa jirta maartay oo anagoona community aan ahayn aniga ninkaan maartay Mr. Sahel aan isku xil saarnay oo aan ka qabannay dad badan oo dhibaatooyin lagu suubiyay dad badan oo dokumentiyadooda laga qaatay dad badan oo lacag laga qaatay oo aan u soo dhicinay marka waxaan ugu soo dhicinay ma aha macnaha maartay aqoon aan u leenahay ma aha waxa way dhibaatada na taabanaysa oo aan u kacnay qof kasto walaal ahna aan ugu kici doono diyaarna aan u lanahay inaan macnaa wax uga qabano umada Soomaaliyeed waxaagaag inantaad ka sheekeyseen hodan xasan ayaa khadka taleefanka ku jirta dabadeed waxaan jeelay soo noqday arrin very significant oo kala waajisay aan cadar ma maqashaa hodan waa ku maqlayaa waxaagaag Cabdul Xaafi waa ku soo dhaweynaynaa waana ka xunnahay hadaan lahay bahda TV ga Universal dhibaatada ku soo gaartay laakiin ilaahay fadligiisa adiga caruurtaada iyo gurigaaga joogtaan caawa walaal idin kana waalidiin mahadcelinaya Cabdul Xaafid iyo bahda Universal iyo Sahal iyo martida mees fadhida dhammaantiin iyo Soomaaliya dhan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh aan hadan hadan noo dul martid say wuxuu dhacay adoo soo koobay aad baan kugu mahadcelin lahaa walaal aan tishii 23-keedii goor galab ah aniga gurigeyga iska dhex jooga aniga iyo ciyaalkayga iyo gabadha dariska ah ayaa waxa igu soo garaacay booliis booliskaas markay igu soo garaaceen adaabka markaan ka furay meel ay ka socdeen baan garan waayay ogaa waan ku wareeray gudaha ay u soo galeen gurigaygu waa daba qashanaad wuxuu leeyahay balkaniyadiibay ii dhaafeen balkaniyadiibay soo baarbaareen markii waxba soo waayeen bay dib u soo noqdeen guriga yaale aniga ayaale baan idhi aaway caruurtaadii caruurtaydu waa waxa weeyaan waa afar cunug saddex cunug oo waaweyn 19 iyo 18 iyo 17 iyo
two years old. waxaan ku caruurtaydu waa kuwan waxay dhahdeen babygii yaraameeye waa kan saydigaysaa u fiiriyeen waxay reer deriska ah ayaa waxay noo soo sheegeen inaad cunugaaga ku ciqaabtay baalkaniga waa gartay anigu runtii arrintaa aad ayay waxay igu noqotay masiibo waayo waaba filan waaye because waxaan ogaa maysan ahayn muddo 5 minute oo musqusha aan galay ayuu cunugu wuxuu istaagay baalkaniga waxaan jeclahay hodan waxaan jeclahay baalkanigu waa luqad qalaad dabcan inaan dadku ay fahmaan dadka qaar balakoon bay yidhaahdaan laakiin gidaar celiyey leedaho ilmuhu uusan ka dhici karin kana dusi karin baan u fahmayaa maadaama uu dabaqa shanaad guri ku yaallo marka sidaa awgeed ilmaha safetygooda ama nabadgelyadooda inay meeshaa ka dhacaan wax looga walwala kama muuqato ilaa cunug kor inta loo qaada la tuuro mooyaane ilmo yar oo 2 sano jira baalkaniga intaa la eeg wuxuu ku sugan yahay stage marka aniga waa wareeray arrintii meelay ka socotaan garan waayna abuurtu waa wareereen derisku waa wareereen waxay yidhaahdeen adigana waa ku xidhaynaa ilmahaagana waanu qaadanaynaa runtii aniga markaasaa iskuulkay dambaysay dhibaato waxay aada u xanuun badan deriskii o dhan baa lagu soo yaacay dadkii o dhan baa lagu soo yaacay anigana faanka igu tuureen ilmihiina waxay saarteen naag baba sinta iska saaratay waa gartay naagtaas oo ahayd booliis wax social worker oo aniga iyo haba yaraatay ma jirto waqtiguna wuxuu ahaa muddo ilaa 10 minute ba marka arrintaas waxay igu noqotay runtii dhibaato aada u weyn ayay igu noqotay ilaa iyo maalintii dambe hodan waxaan rabaa inaan yaro kala boodinin caruurta inankii yaraa waa la qaatay adigii booliiska baabuurkiisa gadaal lagugu riday waxaa lagu wadaa booliis stationkii caruurtii iyo reerkii waa lokala tuuray fajac baa ku sugan tahay booliis stationka intaan lagu geynin waxaa lagu sheegay sababta booliiska lagugu qaaday vankiisa bcause in lagu xirayo dabcan way kuu sheegeen maxay ku yidhahdeen waxay yidhaahdeen waxaana loo soo sheegay negligent inaad ku samayso ilmaha negligent daryeeli weyday ha inaad daryeeli weyday ayaa reer derisku noo soo sheegay marka adna waad xidhan tahay waxa weeye cunugaagana safe ma aha anagaa gacanta ku hayna inta aanu ogaanayn misu ku jiraa waa gartay yaa loo dhiibay marka cilmihii ma garan karayo aniga gudahay i dhigeen waxay markii dambe ii soogi doonaan waxaa loo dhiibay fostercarebay cunugu siiyey waa gartay runtii habeenkii o dhan baan xidhnaa maalintii dan baan xidhnaa adigu way isoo daayeen goor galabnimadkay isoo daayeen child protection kuwalayaa interview iga qaaday kuwaasaa isoo daayey waa gartay dareenkaaga markii xabsiga lagu geeyo oo lagu xiray ilmahaaga yaraa aadan habsiin karinin taaban karinin waxay ku sugan yihiin aadan ogeyn adna albaabka qab lagugu siiyey birta weyne culus aad kahor halkan kasoo deynay dusha lagaaga dhuftay dareenkaaga hooyonimo see u ahaa wallaahi cabdulxaafido xaalad aada u adag bay ahayd rug waxaan dareemayey hooyo waxaan ahaa caruur hore soo korsatay hooyo waxaan ahaa mas-uula naftayda caruurtayda waan ka hormariyaa waxaan maqli jiray caruur baa la qaataa waxaan u malayn jiray dowladda ingiriisku dadka caruurta ay ka qaaday inay uga qaadato dayac laakiin meeshaa waxaa iiga soo baxday hooyooyinka ooyinaya ee caruurta laga qaaday in kuwo badan xaqdarre caruurtooda looga qaaday cunugayga yaraa oo aanan wax dembiya ka gelin oo ilmo aan dhalin weliga aanan dembi ka gelin oo ilmo kale aanan dembi aanan ka gelin in la ii awood sheegtay waxa weeye wax cadaaladna aysan jirin maxay ahay toy dee magaranaysaa meesha yar laigu tuuray cunugayga wax anoo sinta anoo sinta ku haysta wax dembi aanan ka gelin xoog inta la iiga faray marotay anigii o dhan aan magaranaysaaye kadhaad la igu yiri waa gartay imise ilmuhu kaa maqlaayeen sideese dib isugu soo noqdeen reerkii adigu walaal cunugu wuxuu iga maqnaa 2 habeenbuu iga maqnaa iyo habeenka xabsiga aan ku jiray dee arrintaas arrin xaqdarro abay ahayd way iga gardarnaayeen alxamdulilah wiisayd waa la ii soo celiyey waxba waa la igu waayey wixii la soo eedeeyey ma isku dayday inaad booliiska dacweyso oon maxkamada la soo istaagtid dhibka lagugu sameeyeyna aad maaragtay maxkamadda la tiigsatid oo codkaaga aada banaanka soo dhigto o tidhaahda wixii laigu sameeyey xaqdarray ahaayeen compensation waa in laiga qaadaa raalligelin ama magdhow inay siiyaan inkastoo dhibaatada qalbiga kaa gaartay markaad hooyo tahay adag tahay in maaragtay la maslaxeeyey laakiin inaysan seen cidaba loogugu sameyn inuse ugu degdeginin amase ma lagu siiyey warqad raalligelina oo ka socota metropolitan police maya walaal wax la isiiyey ma jirto laakiin ma ka hadhahay maxkamad baan isla tegaynaa diyaar baan u ahay aniga hooya oo mas-uula oo afar cunug soo kortay oo caruurtayda ilaa iyo jaamacad gaarsiiyey oo weligay
wax baarki kora iyo wax social worker iyo wax qalada aysan naga haynin reer deriska oo cadaan oo haday doonaan raysiista ah ilma yaroshaa daqiiqada baalkani si isu taagay dhibaatada intaa la eeg in la igu sameeyo aniga waxaan u arkaa xaqda umadiya la igu soo jeediyey derisiya la igu soo jeediyey sharafsaydiya la dhaawacay runtii runtii cabdilxafiido waxaan dareemaa waqtiyada qaarkood ilaa haddada aaminka maqlo waxaan isleeyahay bini aadamaa tahay armaaba wax yar micno daro inta lagugu soo marmartiyo ageen lagugu xog sheegtaa waayo runtii waxaan dareemay dumaysi baan dareemay xaqdaraan dareemay inaanan xuquuqba lahayn baan dareemay inta in lagu cabdilxafiido haddaan isku ogahay qalad ah ama qayri mas-uulnimo ah runtii runtii dhaawaca intaa lag imisan gaaday marka haddaan runtiisabtan wax igu soo dhacda ingiriiskiiba inaan ka guro isaga habeen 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 bartan aan iska iska ooya anigoo hooye mas-uula ilmahayga kala tegelinin noloshooda ka fakera horimarkooda ka fakera waxay ahaysay reer derisa oo boliska intay wacan yahay cunug yar baa baalka ninka taagan dhibaatada intaa in leg laygu sameeyey inkastoo ay qadar ilaahay tahay oo qof muslima aanahay oo waxa wax la ii qoray ay tahay oo aan mar walbaba magaranaysa wax ilaahay dhinac ka soo maray aysan jirin wahagaag aan hodan aad baan kugu mahadcelinaynaa ka qaybqaadashada barnaamijkan waxaana la kulmay maalintii meetingka oo lasoo qabanqaabiyey inankaaga oo adiga ku hadlayo maqnayd in degan oo wanaag iyo sharaf iyo guri qurux badan kasoo baxay buuna ila eka intaan ka arkay testimonyna waxay u tahay dadaalka awlaadaada ugu jirtay thank you very much qaybqaadashadaada waa mahadsantahay thanks walaalo gabadhiina simacali iyo maamadeeda iyo wiilka aad baan uga xumahay dhibaatada haysta anaa dhibaatada reerka haysta anaa dareemi kara accident yar oo dhacay qalab yar oo dhacay in reerka dhan saa loo baabiiyo waa masiibooyinka inaan haystay tee walaal gudaha inu ka dhaxalay aad baan uga xumahay aad iyo adeerkaa dhibaatada haysta mahadsantahay thank you arrin muhiima bal hadday kala waajisay master sahal waxaad tiri markii communitygu uu soo baxay oo mudaharaad ay sameeyeen consolka ninkii haystay baa idiin soo degtay stephen wuxuuna yidhi arrintiina waa faragelinaynaa waxaan ogahay anugu shaqsi ahaan consoladu ma jecla dowladda hoose in lagu hor mudaharaado maxaa yeelay sumcadda ayay dilaysaa gaar ahaan marka dadka mudaharaadaya ay yihiin dad laga tira badan yahay amase midabkooda uusan caddaan ahayn waxay u arkaan inay ceeboobeen bay u arkaan dadka soomaaliyeed marka la yidhaahdo waa la mudaharaadayaayo oday adeerkiinaba xaqiisii laga dhacsaday amase reerkiiniba xaafadii laga xaday meelaha lagu mudaharaado waa la buuxiyaa markii gabar soomaaliyeed ilmaheeda la qaarto ama aabba soomaaliyeed ilmihiisa la qaarto in dadka soomaaliyeed ee xaafadda degan ama imaan karaa maalintii ay day of soo qaataan oo yidhaahdaan saacadda meeshaas aan taaganahay iswathard gabadha ma aqaano laga qaatay caruurta wiilka ma aqaano ninka ma aqaano isku cid ma nihin isku tuulo kama imaanin laakiin jinsigaas soomaaliga awgeed baan u istaagayaa maxaa yeelay nambarkaagu macno weyn buu samaynayaa in la isku soo baxo oo halkudhigyadaas dadku ay qaataan si peaceful ah oo nabadgelya ku jirto loo mudaharaado iyadoo sharcigii la isticmaalayo oo maxaayto dowladii sharcigii loo marayo awood intee la eg bay leeda khayr allah ku siiyo waxay tahay walaal cabdilxafid waxay tahay awood weyn bay leedahay awooddiina annaga waan aragnay waxaan xasuustaa isla markii waxaan helay email ka yimid stephen cowen oo ah liiderka waxaa emailkaasi waa dheer yahay laakiin wuxuu leeyahay macnaha shakhsiyan wuxuu leeyahay waxaan la kulmay oo leeyahay waxaan annagu dalbanay waxaan sameynay markii petition ayaan gudbinay oo markaa halkudhegyadeena iyo banaanbaxeena waxaan kusoo afxirnay petition ay saxiixeen boqolaal soomaaliya oo aan ku muujinayno inaan ka xunnahay xariga xaqdarada ah iyo cadaalad darada kale ay ka mid tahay qoraalkaa ku jiray ka mid tahay boliiska oo meelaha qaar aan aragno iyagoo stop and sergiga uun dhallinyaro soomaaliyeed uun la taagan marmar waxaa is weydiinaysaa aawe ummadihii kale aawe caruurtoodii ma annagaa ka xun dadkan ma caruurteena khaldan marka waxaan kaloo ka hadalnay macnaha opportunity-ga iyo employment chances-ka oo runtii ilbaabkooda uu yahay fursadaha xagga shaqo iyo tababarada kuwa ilbaabkooda ku xiran yahay soomaalida oo annagii dhan aan isugu soo aroornay macnaha shaqooyin markaa unskilled ah
minicab iyo mataqaana cleaners iyo isku soo arurnay awoodaan u leenahay shaqooyinka oo dhan aan qaban karno skill dadkii ay yihiin dad wax wada bartay dadkii ay yihiin dad diyaar u ah training yar hadii la sii kadib inay shaqooyinka qaar qabtaan marka awooda ay macna ninkani marka wuxuu ka hadlay kaliya wuxuu yiri waxaan itiraafsanahay maanta in ay jirto dhibaato idin sukin keentay waxaana diyaar u ah inaan wax ka qabto aniga hadda lay doortay oo waa la socotaa wuxuu ahaa macnaha wuxuu labourku hadday ku gacan sarreeyeen doorashada marka waxaan diyaar inaan qabto marka waxay bixinaysaa natiijo fiican oo wuxuu islamarkii petitionkan u gudbinay nin la yidhaahdo Andrew Christie oo triboro executive ah children serviceska marka gacanta ku haya iyo boro commanderka ila poliiska waxay hoos tagaan boro commanderka poliiskuna si indirectiya directly waxa marka natiijadu waxay noqotay inay yiraahdaan waxaan diyaar u nahay dhamaan cadaalad darada inaan kala hadalno cad anagana waxaan ka hadalnay meelaha dhibaatoodu ka iimaaneyso iskuulaadka ayagu maareeyay high rate of exclusion iskale oo aan shirki ku magacaawnay arurta area arurta dil area arurta intee aadaysa waxay ku soo laabanaysa waalidintii dibki bilaabanaya waxaan kala ka hadalnay areaoyinka dhan aan marka tabeyno kulankaasi marka isku imaatinkii hooyooyinka iyo abayaasha demonstration-kaasi wuxuu keenay inay ogaadaan welina runtii anagu si indirectly waxaan u niri haddii local authority wax ka qaban weyso then we will go down the road Westminster marka qofina ma jecla in dadkii asaga looga tagtay maamul la yiri ay gudbaan marka waxay la tahay dadku haddii iska dhigaan qabiilka meel runtiina wuu soo dhamaaday haddii influence-gii qabiilka uu ku lahaa mujtamaca mujtamaca Soomaaliga inuu isku arko inuu Soomaaliya haddii ka yimaado xataa dhulalka iskood isu taagay ee dawladda noqday Djibouti walaalaheena ah macnaha waxa loo arkaa qof Soomaaliya walaalaheena Kenya degan ayaguna Soomaalida waxa loo arkaa Soomaali kuwooda Soomaali jinsiga Soomaali any person oo Soomaali appearance leh oo Soomaali speaking leh adduunku wuxuu u yahay Soomaali un khaladkii uu sameeyo wuxuu u yahay khalad ummadu ay gashay guushi uu gaarana ummadu waxay gaartay taa marka waxa muhiim ah bacdama asaas tahay inaan isku duubsanaano nataa'ijka unity-gana waan aragnay agartay waxaan jecelayn video soo daayay laakiin waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan fursad siiyo leaderka council-ka oo hadlaya gabadha haysatay child service-ka ayadoo qayb ka ahayd iyo kuwa kale oo qoliyaha maalinta soo qaban qaabseena laakiin Cabdiraxmaan waa dhageysatay hodan saaxiibkan waa dhageysatay maxaad inta ku biirnaysaa real waxaan ku biirnaa intaas waxaan codsanay markaan leaderka la kulanay inaan helno hall weyn oo ilaa 300 oo qofood noo qaada markii hallkiina loo diyaariyay ayaan waxaan noqonay aniga iyo Sahal iyo Cabdi Xafiid iyo laba kale markaan meesha soo istaagnay waan isceebsanay runtii markii dambeytay yimaadeen laakiin waan isceebsanay hall 300 loogu talagalay 15 qofood maxay ka noqon kartaa iyaguna go'aan waxay ku gaareen in hallkii noo bedelaan in geeyaan hall kale ka sii yar walaw markii dambe la soo buuxiyay laakiin waxa fiican sida isku duubnida loo muujiyo in aysan ahayn qof buuq markiisii inuu yimaado hadii time la ballamo in timekii lagu wada ballamo la wada yimaado la soo wada xaadiro qof aad u soo kacday walaal ah waxaan ku caawinaysaa Ilaahay daraadiis waxaan u caawinaysaa in ilmihii iyo dhibaatadii soo gaartay aad la qaybsatid marka sariirta kulama qaybsan kartid waxa kula qaybsan kartaa inaad meesha u soo istaagtid marka waxa leedahay waxa ugu yaroo qofka ku saacidi kartid inaad soo hor istaagtid meesha mudaharaad ku dhacayo oo codkaaga aad ku biirisid codkaaga aad ku biirisid garab istaagtid kala qayb qaadatid murugada haddii kale tabriirtaada ay kugu imaaneysaa waxaan jeclahay inaan wax yar Janis idin siiyo dhibaatada hadda soo baxday ee caruurta la qaadanayo runtii waxay tahay daahiro 2008 baby beta kadib torjarkiisii iyo geeridiisii soo saaciday pressure ayaa waxaa saaran local authority-ga social service-ka ayaguna way step greyen macnaha waxay adkeeyeen shaqadoodii marka waxaa jira report aan jeclahay inaan kulligiin wada aray ka eegtaan internet-ka daily mail ka ayaa qoray waxana la yiraahdaa children stolen by the state macnaha hadii report ka jaanis dawladdu ay xaday arurta dawladdu ay xaday waxay jiriirada hadalka u dhigtay jiriirada qortay ha marka hada fiiriso waxa waaye 12kii bilood ee sanadkan la soo dhaafay arurta la qaatay waa 10,000 Cabdul Xafido waxa jira ilaa 2008 laba boqol iyo labaatan iyo shan case
oo jaal macnaha neglect iyo jaal abuse ayaa weekii la sameeyaa total number of children oo hadda gacanta waalidiintooda ka baxay oo galay gacanta dad aanan dhalin oo marka fosterist ama carers ah waxay noqotay 90,000 marka waxa kamida gabar iyadu ku jirtay ee listiga oo potential candidate ka oo macnaha prime minister ka David Cameron gabadhaasi oo lagu eedeeyay markii GP-geeda u tagtay tiri depression ahay oo u qoray maaragtay diasbam ayaa leeyahay waxaad isticmaashay diasbam ba wine ku cabtay marka significant harm ayaa arrintaadi ma dhaqan kartid way iska difaacday runtii waxa kaloo report kan ku cad oo jeclahay dad badan inay akhristaan waxa ku cad oo naxdin leh oo runtii inaan ka dhidhina ah arrurtani gacanta dadka u galeysa ana waalidiinta u ahayn 50% of all these countries macnaha waxa waaye children into care waa prostitutes ay noqdaan macnaha girls ayaa ah who have been in care waa boqolkiiba konton dadka jirkooda iyagu iibsada waa arruur keerka ku jirta 80% of all big issue salaries dadka iyagu waxaaba muqaadaraadka iibiya waxa noqdaan leeyin waxa kale jira qoraalkani cadeynaya half of those in young offenders in institution nus dadka ku jira caruurta meelaha la geliyo habsiyada caruurta dadka dhalinta yar waxa ay yihiin caruur ku jirta keerka 26% of adults in prison have the same background boqolkiiba 26 dadka jeelasha ku jirana waa dad ayagu keer leh marka maxay tahay caruurtii hadii waalidkii laga bixiyo gacantooda oo hatta keer ay ku soo koraan natiijo ma helayaan marka anaga waxaan la gudbun laba arrinba in aan horta London sadan iyo saddexda booro ay ka kooban tahay Soomaalidu si niyad leh ay u wada shaqeyso khaasatan waxaa jira maraakiista diimeed iyo kuwa kale dadka waxqabadka leh loo og yahay inay isu tagaan aan ku baaqaya oo ay ka mid tahay masaajidka Ar-Risaala, As-Sunna, Quba, Dar es-Salaam, Furqaan iyo masaajidada kale badan ee ku yaala halkan in ummadaha shakhsiyaadka la og yahay dadaalaya iyo dadkaas inay isku yimaadaan in la sameeyo shabakad protection oo ummada maxalan anuu hadda Hammersmithan jooga maanta uma imaanin TV-ga inaan sheego xaqabadkayga laakiin Ilaahay baa og inta case hadda gacanteena ku jira waxa jira case 22 decision la gaarayo oo aabo uu ku weyn karo arruurtiisa sideeda waa la socotaa waa ku sheegay ma rabna inaan halkan ka sheegno waxa jira cases kale ay soo bushgareynayaan wili marka dhibaatoodu ma aha mid anaga Soomaali ahaan nala la joogo waa isbeddel ku yimid nidaamki waxaana la kaga baahan yahay Cabdixaafid diyaar garow waxaana jirta hal arin waxay dhahaan familiarity breeds contempt aqoonta qofku uu qofka kale yaqaano waxay abuurtaa xaqiraad maanta waxa tahay in barnaamij muhiim ah wada waxa laga yaabaa presenter ajnabi Australian channel ah inaan ka jeclaano aqoonti kinisa waxyaabaha laga rabo Soomaalida waxay tahay inay is aaminaan qof kasta positionkiisa lagu ixtiraamo qof kasta waxqabadkiisa la muujiyo markaasan horumar gaari karnaa macnaha waxaan arkay maalin baan waxa arkay hooyo Soomaaliyeed oo advice uu siinayo oday nin Asiana oo waxba aan educational background lahayn marka wuxuu ku advice gareynayaa boqolaal baan inay dhiibto si cunugeeda loo sarfciyo hooyada meel yar waxa u jirta xarun yar oo ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo ayadu 8 years maths teacher ahayd oo macnaha la yiraahdo Qatar Usmaan marka waxaan ku iri walaal maad Qatar aadid inta oo waxaan qabaa macnaha hadaad gasho council website ka caruurtii sanadkan ay wax u dhigtay baadhahay medicine iyo waxaan kala aadna engineering oo waa mahadnaqayna inta ninkani uu advice ku siinayo hal sababna uu sheegay waxaan ku iri wuxuu ka advice gareynayaa cunugaaga English-ki sida loogu dhigi lahayd aniga English language and literature uu aaday Brunel waa cunuga waa inaa haysataa syllabus-ka laga rabo iskaga dhigma ah luqada marka kutubta laga rabo inuu barto sanadka aad haysan manhajka loo dhigi kara sidii ba hooyadii boqolaalkii ku dhiibtay heshiiskii ku gashay markaan fiiri ma aha cadaawo ay qofu qabto waa familiarity breeds contempt ama waxa Soomaalidu tiraahdo ninka taqaan nin ma moodid marka arrimahan asaga nimaadno arrinkan labada hooyo ee anagu Ilaahay sabab ka dhigay inaan gacan ka geysano waxaan ku baaqayaa arrinkii walaasheen aan waa dhamaaday macnaha arrinkii cadar waa dhamaaday laakiin waxaan dalbanay wax la yiraahdo restoration of dignity abukaata ayaa saakay nala soo xariiray oo diyaar u ah keeskaasi inuu ku rafciyo booliska waxayna qasab sida sheegtay ay u yeelan doontaa compensation waana laga durkudana talaba tan kale oo walaasheena kale waxaan dadweynaha u sheegina barnaamijkan inaan ku xirano oo noo noqdo
dariishadii aan iska arkaynay mustaqbalka barnaamijyada soo socota haddii wax iska bedeli waayaan ballanqaadyada nala ka ballanqaaday in wax laga qabanayo dhibaatooyinka haddaan aragnay inay miro dhali waayaan markaasi waxaan ugu baaqayaa dadweynaha soomaaliyeed ee dhammaanna maqlaya in ay isu diyaariyaan London Wide Demonstration oo markaasi aan isugu tagno annagoo slogan halkudhigya nadiifa wadanna TV-yadeenna wadanna aan isugu tagno Prime Minister's Office oo aan dalbanno change in the legislation sharciga wax laga bedelo in waalidiinta caadiga ah ee caruurtooda sida wanaagsan u korinaya khalad haddii uu ka dhaca xataa aan la dardarin walaal waxaan kusoo gabagabeynaa reportkaasi waxaa ku cad oo haddaad akhrisataan Children Stolen by the State waxaa ku cad in dhakhaatiir la siiyey lacag oo social servicesku ay siiyeen reboodyada ay qoraan ayagoon weligood arkin waalidkii ay wax ka qorayeen marka aad baa lagaga cabaaday waa halgankaasi inaan ka midowno waa inaan mataqaanaa isla shaqeyno adoo maasinta waxaanu idiin soo daynaynaa video waxaana jeclahay in ogahay dad badan oo khadka telefoonku jira nasiib darro ma qaadi karno telefoon waxaan jeclahay inta waqtiga ka hartay inaan martidaydan siiyo balse video aan daawada insha allahu tacaala dabadeena waan isku soo noqon doonaa We certainly know that following the protest outside the town hall, you remember that I said I was very keen that you did not feel in any way disenfranchised from what happens in Hammersmith and Fulham, and that you felt that the public service was a service there to serve you, and that you were confident in it. And it's our job as your elected representatives to work for you as we work for all residents and that's how our system here in Hammersmith and Fulham the way we work it that's how we see it so it's great that you're here to talk to us and to tell us about some of the concerns and to begin what I think will be a much longer standing dialogue about how we achieve the aims that we're all working to achieve together and how we deal with some of the problems that clearly are pretty evident that you want us to address. My understanding that protesters, that actually you were quite happy with the way Children's Services dealt with the issue, maybe not some other issues, but it has been raised with me that there are some concerns around children being taken into care and also children being excluded from schools. And so I just want to hear from you what those issues are so I can take them back and have a really detailed look at them and come back to you and we can... The first thing that my colleague, Councillor Cowan and Councillor Moore, is to raise the awareness of your concerns. My brief is very much to support all communities in Hammersmith and Fulham, and I think it's absolutely right that we do that. We clearly understand that some members of our community are feeling excluded, and we want to work with you to try and improve that. The most amazing things about being elected is that, you know, we can have a much more open... وهقاق ان عبشكتي مددوينها الصمالية تيفي كان عاوى اللايف قدعوانا يا ايا يرها دي انا نلسينين انا نور دقيقة كوهدالنو inta laga gaarsiin karo idinka laftigiina aan ku mudahaladayna sidaas awgeed we give you fursada ku hadashaan dhowr qof qofka ugu horreeya asalaamu calaykum hello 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 assalaamu calaykum tv ga iska dayay tv ga iska baxtay salaamu raxmatullah iska baxtay qof kale aad ayaa soo dhawow nasiib darro ka baxtay qof kale fursada siin asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ تي في اسكا بختي بليز. ويا عبد الواك السلام افري توك بغلكا. وكا غادي شنو مكاع؟ وحلي راه حاجة ويس ويس نور. حاج شنو برنامجك ولا سعوديين بضن؟ ادا ولا السعودة وانا كفر حسن عايز سيدة عادي يا الشام يا سيدة غادي نكل يا ساد بعد صباحنا يسان وحلو غفر حوز نكا كلو بغا. sidaa daraaddeed wax aada iyo aada uga baahanahay waxaa garan kara waxaad ka hadlaysaa ninkii wax dhalay ninkii waa dhalay labadaas ayaa garan kara waxaan u baahanahay soomaalidu waxaan ka shaqaynaa wax hadal maahan waxaan qabsanayno ma jiraan waa dad isku dayaya inaysan qaban wax waxna qabsan maantana aan caawan intaan hadda qof walbu arkaya ay ku sugan tahay hooyooyinka dhibaatada ku dhacaya iyo ilmaha raggaa ka mas-uula
waxaan loo baahanyahay inaan ka hortagno banaanbax ka samayno isku duubnaa ka samayno nimanka communityyaashaas sheegta oo soomaalilan waxaan leenahay war ilaahay ka baqa oo xaqa xaqa afaaca oo xaqa aada war isu keena dadka xajaweys khayr badan allah ku siiya waa ka xuma inaan kaaga jaro intaas raalli noqo mahadsanid qofka u dambeeya fursadaan siina asalaamu calaykum asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah soo dhow walaal magaca walaal waxaa la yidhaha khadra roob la yidhahda waxaan joogaa london waa gartay khadra soo dhow maxaa jeceshaa inaad tiraahdeed walaal waxaan doonayay inamada inaan weydiiyo mad aragtay mushkilad waxay ka dhinaca shoosha weekarka ah marka walaal waxaan rabay inaan weydiiyo mad aragtay mushkiladaasaan uga bixi lahaa mad aragtay walaal ayaan rabay inaan weydiiyo oo ah waalidkeyo doonaya mad aragtay oo inankayga weynaan iga xiro sababta walaalkay oo xashiishadii kaga dhiibay marka anigana way khadro haddaad t v ga screenkiisa fiirisid shaashada naga daawanaysid waxaa arkaysaa email ay ku qoran tahay a dot xafiida t v universal dot net haddii aad detailskaaga adiga iyo walaalaha kale oo dhibaato tabanaya ay kusoo qoraan macluumaadkooda iyo telefoonkooda waxaan kuu gudbinayaa martideedan sharaftan ayaa la wareegaysa ayagaana dadka shaqada soo qabtay oo dagaalka soo galay oo wax soo organise garay waa ayaga aniga ma ahan creditkan anigu malihi ayagaa iskala khayr allaha siiyo iyo waalidiinta soomaaliyeed waxaan jeclahay inaad emailkaas soo dirtid markaa unbaan kuu gudbin karaa haddii ilaahay yidhaahdo adiga iyo inta kaleba insha allahu tacaala waana ballan inaan u gudbiyo asxaabta maaragtay say dagaalka u galaan laakiin haddaana anagu garab istaaginin oo hiil iyo hoo la garab istaaginin oo sabood la garab istaaginin oo aanan u mahad celinin ma dagaalami karaan ayagu maalintii la yidhaahda la isku soo baxana aan idhahdo horta inanta laga qaatay reerku waayo dabadeena markaan ogaana xaafada yare jaarka inay tahayno dhinaca kale ka baxno tomorrow you next khadro waa mahadsan tahay telefoonada intaasan soo gabagabeyna sahl maxaa kusoo gabagabeynaysaa waxaan kaaga mahad celinayaa sida soomaalinimada barnaamijyadan aada usoo gudbiso shakhsiyan telefishinkanna waxaan uga mahad celinayaa maamulkiisa iyo dhammaan wariyaashiisa dadaalka weyn ee goobo fara badan ay isku dayayaan inay shaqo wanaagsan qabtaan horumar aan u rajaynayaa waxaan dadweynaha soomaaliyeed mar labaad leeyahay in badan oo nagu filan waa soo daalnay waa soo dhibtoonay waxaana dhibkaasi sabab u ah kala qaybsanaanteenna iyo khilaafka malaayacniga marka hala midoobo waa inay london isku timaadaa waa in masaajidada maraakiista iyo shaqsiyaadka iyo t v-yada universal ka mid yahay ay horkacaan ummadani sidii loogu samayn lahay shabakad rasmiya oo howlgasha oo xuquuqdooda difaacda arrinkan hadda socda ee cusub mustaqbalka waxaan kaa codsanayaa inaan noo saamaxdo in haddii aan doonayno in london wide administration la sameeyo inaad barnaamijkaaga noogu dhex darto waxaan ku rajaynayaa khayr badan si weyn ayaad u kobargaraysay meetingkii 17-ka haddana waxaa lagaga fadhiyaa in waxyaabaha soo socda aad samayso arrimo badan oon ka wada hadalno confidentialna wixii ku dambeeyaan waa kula socodsiin doonaa marka walaalayaalow culeysku dadko dhan oo wada heystaa oo jinsiyaadka ah tirada caruurta maqan waa 90,000 caseska baxaa waa 225 wiigii annaga keligeen target ma nihiin laakiin annagu waxaan kaga duwanaa ummadda waan nugulnahay marka waa fududdahay in nala dardaro marka xaqeyna aan raadsanno aan la dirirno shaqo la-aanta macnaha aan yeelano representatives aan ku yeelano dowlada hoose intaa ayaan aan jeclahna kaga baxo telefishinkuna waa mahadsan yahay cabdiraxmaan waxaan ku daranayaa runtii guri kastaba haddii uu isagu ishagaajiyo inay wax walbaba hagaagi doonaan insha allah haddii aad rabtid inaad biyo cabtid bakeri ugama dhari kartid gacmahaada uga dhari kartaa marka isku duubnidu waa gacmaha oo lays wada qabsado taas ayaan macnaha ku wada badbaadi karnaa caruurteenna iyo mustaqbalkeennana ku hagaajin karnaa waxaana aada ugu mahad celinayaa t v-ga universal cabdiraxmaan aad aad umahadsantaa kaaga mahad celinaya imaashadaada sahal allah ku karaamay adduunya akhira waa kaaga mahad celinayna waxaan u mahad celinayaa hooye raxma oo iyadoo halda ka hor cabaar halkaan nala fadhiday iyo weliba imaam sheekh cabdiqani khayr allaha siiyo waxaan kaloo jeclaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadweynihii soomaaliyeed ka qayb qaatay waxaana ka raalli gelinayaa intay u suurtageli weyday inay ka qayb qaataan barnaamijkan caawa aan garanaya xasaasiyadda iyo qiirada uu leeyahay idinkuna aad garanaysaan waxaan jeclahay xagga farsamada inaan u mahad celiyo saaxiibkii cabdixakiin alfaqi oo isagu si hagar la-aana oga qayb qaatay barnaamijkan caawa sidoo kale wariye maxamed saciid asaxaaf oo hawl badan isku soo dubarida khayr allaha siiyo
وريع عبد الرشيد الرشكة واصقها وريه هالك ما أنت كسوه رمي إسلام رهان تانا برنامج كيدين أديت قري أد بنقوم هذا علينا وحن كلو جعلها إن أم هذا عليو أن أحمد داهر أفارو خير الله السيد ذلك وهايو أن وحن جعلها إن أم هذا عليو سدوا كرس وصارها برنامج كان مظنة عبد الله مظهر إسلام رهان تانا مدح جود فرصة مذا تي في يونيفرسال وجهد فر بدن قليل محمد حاج عقب اللي حمدون يقولي بقى اسمها جود تي في يونيفرسال إنجنيير أحمد وحن جعلها إن أم هذا عليو أو عاوق على وقت كان بوس كان سيي برنامج كان أن أدو أم هذا عليو مدح إسبورتس كا مظنة برق أو أصدقوا ماركتي أن وقت سيي عاونوا برنامج كان بحو إسبورتس كي كان سلي يقولي بوريه إن إسبورتس كم عبد الناصر إسماعيل صالو سيجارة اللي بدين يكون هذا عليو نجمو دقالك أقول صعوني إن شاء الله وتعالى متقولي ستانو غني ستوكل على الله عبد الحفيظ محمود جامع تقود إلهي مني والسلام عليكم ورحمة الله.